السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كسو دواد الدواد ديال ميل والبوة جوتان سيدة نوغة براتين با انتا بدان وحاجي سو قد بنا اما وحان ادين لسعود سنا ارماء حساسيقا اي كتيرا قدها دالك الصوماليا ما انتنا كل اي سيدة تكم وقشين لايف اف كي هوري اما ايقه هوري سوغة لأي اصحابتي جوكتو علوسي ورياشة با نوحي كفلان قيين حاركي اما حريتان كي لحري gudoomihii degmada walloweyn ama degmada daafeed qofba siduu u yaqaano ayaan faahfaahin doonaa insha allah iyo weliba arrimo kale oo aan isleenahay deegaankani waa lagu badbaadin karaa ayaan ka hadli doonaa insha allah hadduu alle eedmo bal soo dhawaada waxaana ka hadli doonaa insha allah gudoomiyaha hadallada loo xiray ayaan idin soo bandhigi doonaa insha allah hadduu alle eedmo kooxda weerarka soo qaaday iyo qaabka ay danahooda ay tahay ama dantooda ay tahay iyo ujeedada ay leeyihiinna waan ka hadli doonaa insha allah bal soo dhawaada asxaabtana wada gaarsiiya hoosha waan bilaabi doonaa insha allah daqiiqadaha nagu aadan hadduu alle edmaba marka waa taqaanaa asxaabay barnaamijka hala sheergareeyo asxaabta kalena hala gaarsiiyo si ay maxay aheeto uga qayb qaataan ayagana khaladkana waa furi doonaa insha allah qof walbana waa uu ka qayb qaadan doonaa hadduu alle edmo fikirkiisa ku aadan sidii loo badbaadin lahaa dadkan iyo deegaankanba dadkii deegaankaba waa la qaatay waad ogtihiin sidaad ku wada qabtaan ama ka wada warhaysaan warqad ayaa kasoo baxday lafta gareen maxay tahay ujeedada xilka looga qaaday gudoomiyaha la xiray ama gudoomiyaha la afduubtay oo lagu qiyaanay oo si qiyaanaha loogu wacay beledowle si loo xiro waa ogtihiin shuutay in maalin dhoweed uu gaaray halkaasi arrimahaas oo dhan weliba arrimo kale dadka qaarna insha allah iyo weliba waxaan ka hadli doonaa hadduu alle edmo ciidamo fara badan oo iminka ama maanta oo dhan laga qorayay magaalada beledowle ama beledowle si deegaankaasi walloweyn ama magaalada walloweyn guud ahaanba looga jaro maamulka koonfur galbeed ee soomaaliya iyo guud ahaanba gobolka aan idhaahday gobolka shabeellaha hoose arrintu ma sahlano meel adag ayay u socotaa balse waxaa loo baahan yahay in laga dhiidhiyo reer walloweyn waxaa looga baahan yahay maalinta berito ah inay muujiyaan rabitoonkooda waxa uu rabitaankooda uu yahay inay muujiyaan wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu qof walbo waxaa loo baahan yahay berito rabitaankiisa inuu muujiyo waayo xaaladdu ma sahlano xaaladdu ma sahlano amuuraha way adag yihiin hala sheer gareeyo asxaabtan sugaynaa barnaamijkana waan sii gudagali doonaa insha allah hadduu alle edmo arrimahaas iyo arrimo kalena waan ka hadli doonaa qof walbana fikirkiisa ayuu dhiiman doonaa whatsappka ayaa naga soo wici kartaan hadduu alle edmo waana idinku soo maxay aheeto waana ka qayb qaadanaysiin barnaamijka asxaabta qaar aan sugaynaa insha allah ha wada imaadaan hala wada imaado macalinka lugeeya ama macalin aadan naftirkiisa arrimahaasi ayuu ishi ku hayaa wixii ugu dandambeeyey ama warbixinadii ugu dandambeeyey ee maanta waa idin soo gudbin doonaa insha allah bal qof walba barnaamijka asxaabtiisa ha gaarsiiyo waan bilaabi doonaa balse intaanan bilaabin ka hor gudoomiyaha walloweyn waxyaabaha loo xiray ama hadallada uu jeediyey loo xiray ila dhegaysta insha allah iyo weliba kooxda weerarka soo qaaday ujeedadan iyo dagaalkan walloweyn lagu wada iyo meeshuu u socda ayaan rabnaa inaan isla ogaano bal aan ka hormaro xildhibaan kala dire oo inta badan dadyooga ama soomaaliyeed ay ka warqabaan in uu sheegay inuu duulaan uu ku yahay gobolka shabeellaha hoose uu rabana inuu kala jaro bal xildhibaanka ila dhegaysta codkiisa waa gudoomiyaha walloweyn waa codka gudoomiyaha walloweyn dadkii dhistay ayaa difaacanay dadkii dhistay ayaa ilaashanay dadkii dhistay oo uu ka dhexeeya deegaankaas wixii barabadan iyo dibiyaal ayay u taalaa marka
war ninkan dhahay koonfur galbeed aniga u taagan. Aniga ayaan matalayaa Cabdicasiis Lafta Gareen, wakiilaan u ahay Shabeelaha Hoose, gaar ahaan degmada Walloween. Aniga ayaan u jooga uu dhahay ayaa maanta xabsi la xiray, isla mar ahaantaasina xilkiina laga qaaday. Bal ila dhegeysta codkiisa. Haddii wax u weerarayaan xarunta maamulka degmada Walloween, waatan meeshaasay ku taala calankii koonfur galbeed ka taagan, anigaana wakiil u ah astaas koonfur galbeed anigaa u taagan. Bal haddii meelkan iskadaaf adan Walloween u jao oo hilsheeleen uu kala yimid, qawaajintaa ku soo weeraro ha ku qabsano. Kaasi waxuu ahaa guddoomiyaha degmada ee haatan la afduubtay ama la xirtayba. Hadalada loo xirtay kuwan ayay ka midka yihiin. Waxyaabaha guddoomiyaha loo xirtay waa inta. Ma ahan qalad uu galay. Guddoomiyaha degmada waxa uu sheegay inuu wakiilka koonfur galbeed ee magaaladaasi Walloween uu yahay, koonfur galbeedna inaysan ahayn meel la kala jari karo, meel maxay eheeto dad wada qaybsan kara, dad intay kusoo duulaan ay kala jari karaan koonfur galbeed iyo Shabeelaha Hoose inaysan ahayn, ayuu caddeeyey. Marka ninka la yidhaahdo Kala Dire intuusan weerarkan qaadin ama dagaalkan uu ka dhicin Walloween, muxuu dhahay? Ila dhegeysta bal codkiisana. Wargaardarada meeshay ka jirto ha laysla ogaado. Dhulkan Mailand waa lagu soo duulay. Shuruudo daraad markuu uu tagayay meeshaasi, wuxuu ugu talagalay dadkiisa in uu Shabeelaha Hoose uu ku beero, Shabeelaha Hoose inay la wareegaan. Ujeeddada guud ay ku dambeysay in guddoomiyahana la xiro, war guddoomiyaha haddii la xiro guddoomiyaha keligiisa ma ahayn qofka dagaalka galay. Kumanaan ayaa meesha joogto, kumanaan ayaa dagaalka ka qayb qaadan karto. Ciidamada meesha joogaan oo dhan ha la wada xiro. Reer Walloween waxaan ugu fadhinaa rabitaankooda ah in guddoomiyihii degmada Walloween si gardaraa loo xiray, lagu xadgudbay asigoo wakiil ku ahaa maamulkii ama maamul isku sheegii koonfur galbeed ee Soomaaliya, Cabdicasiis Lafta Gareen uu madaxweynaha uu sheegtay inuu ku ahaa, wakiilna u ahaa Farmaajo iyo Khayre. Arrintan ma sahlano. Cabdicasiis Lafta Gareen ba iyo ta waxba ma ahan. Deegaanka qofka kala jaraayo iyo qofka deegaanka u fiican ma kala yaqaano Cabdicasiis Lafta Gareen. Shale waa idin sheegnay, Mukhtaar Rowo wuxuu u socdaa in deegaankan uu noqdo mid dadkoo dhan si nabada ay ugu noolaadaan. Qofkii deegaankaas xaq u leh inuu xaqiisa la siiyo, qofkii xaq aanu lahayna in meesha laga saaro, isbaarooyinka dadka dhigto in meesha laga qaado. Haddana waad arkaysiin dhibaatada meesha jirto ama dhibaatada meesha ka jirto waa u wada jeedaan. Bal ila dhegeysta ninkii gardarada bilaabay, waan weerara uu dhahay, maantana Facebookiisa uu soo dhigay, waxaan dowladda ka codsanaa in maxkamad la soo saaro. War dowladda aan qabanaynin, qofku weerarka soo qaaday maxay tahay dowladdaasi? Yay xukuntaa? Shacabka la xukumo ma shacabka hawiya mii? Waa shacabka reer koonfur galbeed ama reer Mailand miya? Wixii Mailand ay diidaan dowladdana way ka soo horjeesataa miya? Oo ma ogola Mailand inay horumar gaarto? War dowladda federaalka la sheegay war dowlad ma ahan. Xaqa kama hadasho. Madaxweynihii jooga, ra'iisul wasaaraha, iska dhaaf. Dad badan ayaa waxaa dhihi jiray hawiyaa noo ron, daarooda noo ron. Maanta hala arko, maanta hala arko dhibaatada jirto. Dhibaatada dadka mar walba loo geysanayo. Mukhtaar Rowo la afduubay, guddoomiyihii Walloweena la afduubay, Lafta Gareen berito hadduu asigana hadal kale laga maqlo, asigana waa la afduubanayaa. Qof walbo maylana oo uu isku dayo in dadkaasi samata bixiyo, afduub ayaa u dambeeyo. Hawiyaha iyo daaroodka way tashteen, walaalo ma ahan, darsna ma galaan. Hawiyo daarood walaalana ma ahan, darsna ma galaan. Soomaalinimada aan wadaagno ayaan ka cashcashaynaa.
soomaalinimada aan wadaagno ayaan ka cashcashaynaa, waayo wax lagu darsado ma ahan, ma ahan wax lagu darsado ma ahan, waayo dadkan inta badan dadkanaa la dulmiyaa. Kasoo bilow sagaashinkii dowladdii burburtay, iska dhaaf lixdankii iyo wixii ka horeeyay, iska dhaaf dulmiga meeshuu ka jiro waad garanaysiin. Dulmiga intuu kasoo bilowday sagaashankii markii dowladda ay burburtay, wixii dowladda ka horeeyay meel noo dhig. Sagaashankii ciidamadii uu hogaaminayay Siyaad Bare oo laga soo saaray magaalada Muqdisho ayaa waxay mareen gobolada Bay, Bakool iyo Gedo iyo weliba Jubbooyinka. Intii dadkii kasoo jeeday Koonfur Galbeed hoolooda ay caruursadeen, dhaceen oo gubeen, wayna gubeen, hantidooda way dhaceen. Dadaa inta guri lagu xiray oo hantidooda la qaatay, baabuur marka lagu raray ayaa mundul qofka yaqaanaa garanaye, inta la geliyey dab lagu daaray. Taasina waxaa sameeyey reer Farmaajo. Maantana dhibaatada socota waa u jeedin. Kasoo tag sagaashankii, sagaashan iyo shantiina keen, sagaashan iyo shantii maxaa ka dhacay deegaanadaasi? Caydiid aa soo weeraray asigoo sheeganaya inuu yahay madaxweyne ama uu rabay inuu madaxweyne ka noqdo dalkaasi. Dhibaato badan ayuu u geystay. Waa arkteen magaalada Baydhabo dhexdeeda dadka lagu kufsaday ama dumarka lagu kufsaday, waad aragteen, waadna maqasheen, dad badanaa maqlay. Barnaamijka hala sheergareeyo, asxaabta hala gaarsiiyo. Waxaan rabnaa maanta xaqiiqda ama dhabta ama daacadnimada dowladda ay waddo aan ka hadalno. Ma dowladda waxay la jirtaa dad la dulmiyey, mise dowladda waxay la jirtaa dadku wax dulminaayo? Markaan leenahay hawiye daarood waxba kuma hayaan, dowladnimo Soomaaliyeedna ma ogolo, wadajirka Soomaaliyeedna ma ogolo. Dadku ku duulay Soomaaliland waxay ahaayeen hawiyo daarood oo u diiday dhibaatada deegaanka, iska diideen in loo geysto dhibaato dadkooda deegaankoodaba, way ka soo horjeesteen. Laakiin diyaaradaha loo qaatay, xasuuq Jonasada lagu sameeyey, hawiyo daarada sameeyey. Reer Digli Mirifle ama reer Maylan ayaguna sidoo kale 1992 Madiinatulmowt ayaa loo bixiyey magaalada Baydhabo. Dhibaatadaasina waxaa geystay bini aadan, ma ahayn mid ay ka timaadeen dhinaca Alle. Sababtu waxay lahayd, waxaa sabab u ahaa bini aadanka ayaa sabab u ahaa, dadkii meeshaasi soo weeraray ayaa sabab u ahaa. Inkastoo wixii Ilaahay soo qoro ay dhacaan, haddana sababtu waxa u ahaa dadkan ku soo duulay deegaanka. Kuwana way dhaceen, kuwo kale hore iyo gadaal ay u mareen, hore iyo gadaal ayay u mareen. Waxay ku leeyihiin sagaashankii waxaan kaa badbaadinaynay Siyaad Bare, waxba nagama badbaadinay sagaashankii. Danaa laheedeen weerara soo qaadeen. Weysen waa soo laabateen. Marka waxaan rabaa kala dire codkiisa inaan isla dhegeysano maanta, aan isla dhegeysano kala dire codkiisa. Qofka maanta la rabay in lasoo qabto oo maxkamad lasoo taago, kala diriyo jeso ayay ahaayeene, maxaa loo qabtay gudoomiyihii degmada? Maxaa loo qabtay dadka la rabay in maxkamad lasoo saaro? Maa lasoo saaro maxkamada? War ila dhegeysta codkan. Ma qofkanaa mudnaa in maxkamad lasoo saaro, mise waxaa mudnaa gudoomiye wala weyn in la xiro? Ila dhegeysta. Annaga aan deganahay maamul aan sameysanaynaa, annaga cashuurta iska qaadayna, annagaana qorayno, laakiin dhacdayna deegaankana way soo kaceen. Aniguma oo ay sidan Koonfur Galbeed loo hakiray oo dadkii deganaay loo hakiray, hadda inaan timaado markaa dawcadii wax daah ka saara maaha. Meel kasta oo muxuu ahay kamid ah shabeelada hoose muxuu ahay waa tegi doonaa, dulmihii kaliya ma kulkaan doono, abaabul muxuu ahay ciidan baan wadaa anagu, laakiin se waa ismaamulaynaa, dhaqaalaha annagaa qaadanayno, maa
maamulka anaga magacaabinayno wax koonfur dambeed ka socdo oo aan aqoonsanayno ilaa ay naga aqoonsadaan haba yaraatee ma jiro. Cabdicasiis lafta gareen, cabdicasiis lafta gareen ma wuxuu ka cabsaday kala diruu ka cabsaday. Cabdicasiis lafta gareen ayuu ka cabsaday kala dire ayuu ka cabsaday. Waa dareemi kartaan guddoomihii degmada wuxuu sheegay koonfur galbeed inay koonfur galbeed ay tahay, koonfur galbeed inaan koonfur galbeed laga jari karin ayuu sheegay, xaquu ka hadlay. Wakiilka cabdicasiis lafta gareen meeshan u fadhiyo waa aniga. Marka hore wuxuu dhahay aniga ha layga takluuso marka aniga la idilo, ama waxayba u dhigantaa asiga la xero in laga soo gudbo wala weyn kadibna loo gudbo koonfur galbeed inta ka hartay, koonfur galbeed inta ka hartay kadibna loo gudbo. War xaqdarada meesha ka jirto oo aysan arkaynin Soomaalida ama madaxda dowladda ugu sarreysa maxay tahay? Ma indhaha iska qabtaa? Mise raxweyn ama maylan waxba ma ahan? Dadkan ka soo jeeda koonfur galbeed waxba ma ahan miya? Soomaali ma ahan miya? War Soomaalinimada naga dhexaysa, dowladda way naga dhexaysaa. Dowladdaani haddii ay noqoto mid dad gaara u shaqaynayso waan ka tashanaynaa. Xaquuqdeenna way duubsadeen, dowladdii xaquuqdeenna lagu duubsaday waan ka tashanaynaa. Maanta kala diraa la xiray, beri shalay waxaa la xiray lafta gareen. Aan iraahde Mukhtaar Rowo, berina yaa la xiri doonaa? Ma lafta gareena yaa la xiri doonaa? Berina baydhabo loogu tagi doonaa? Ilaana waa la idin arkay waxaad tihiin raxweynay reewin reewin waliyatin walsin aragay. Mas-uuliyiintiina waxay ka shaqaysaa oo keliya lacag iyo laaluush inay qaataan. Waa dad dulli ah weeyaan, war xildhibaan aan qaran ahayn, xildhibaan goboleed ah ama mid nin matalo deegaan ama gobol aan iraade matalo ayaa gobolkaagu ku soo duulay, guud ahaan koonfur galbeed ku soo duulay asagoo kaashanaya isbaxaysigii Salbalaar oo dib loo soo cusboonaysiiyey, isbaxaysigii Salbalaar oo dib loo soo cusboonaysiiyey asagoo kaashanayo ayuu dhulkaagu ku soo duulay. Maanta Shabeelaha Hoose waan goosanaynaa uu dhahay inuu asigii leeyahay oo kale, ilaan wuxuu rabaa hir Shabeelle in lagu daro. Shabeelaha Hoose in hil Shabeelle lagu daro ayuu u baahan yahay, wax kale ma rabo. Ujeedada ay ka dambaysana sheekadaasi ma ahan kala diro oo keliya, dad badanaa isla qabo, dowladda federaalka la qabto, kheyraa la qabo, farmaajaa la qabo, kuwa dowladda ugu sareeya dhammaantood way isla qabaan, way isla qabaan in la dulmiyo raxweyn ama digli mirifle ama maylan in la dulmiyo waa loogu talagalay, waa loogu talagalay. Waxay u taagan yihiin maylan inay dulmiyaan, in ay tirtiraan qof maanta meeshaasi ka hadlo in la waayo ayay ugu talagaleen, wax kale ma aha. Isirnaceeb ayay wadaan, isirnacaabay rabaan inay ku sameeyaan dadka maylan. War ereyga ama magaca maylan ayay ka gubanayaan, wax kale iska dhaafe. Maylan ayaa laga gubanayaa. Markaan dhahno maylan, dad badana waxay ku leeyihiin maylan maylan maxaa waa maylan? Dhulka maylan dhanay diidan yihiin, ma suurtigalba? War qof walba Ilaahay dhul buu siiyey, qof walba Ilaahay meeluu ku abuuray, meeluu ku beeray. Ma dowladnimada ama dowladda waxaa lagu gumaystaa oo keliya dadka ku soo jeeda koonfur galbeed ama maylan? Dadka ka soo jeeda qof walba oo maay ku hadlo oo maaymaay ahba in la baadilo miya? Hadduu madaxiisa kor u soo qaado in la xero miya? Mukhtaar Rowo labo waa la xiray. Guddoomiyaha walaween wuxuu ahaa Mukhtaar Rowo labo. Taasaan u xaqiiqsanaa aniga.
halyey kasta deegaankan u soo baxo, halyey kasta oo u soo baxo in uu dadkan samata bixiyo, waa la xiraa ama waa la afduubtaa. War qofkii dhahay aniga waxaan weerar ku ahay, waxaan weerar ku ahay gobolka Shabeelaha Hoose, qofkii dhahay oo warbaahinta oo dhan uu ku hadlay ayaa maanta banaanka maraya. Qofkii warbaahinta la hadlay uu dhahay gobolka Shabeelaha Hoose waan jarayaa, waan jaranaynaa qofkii dhahay. Haddii kale xabad ayaa naga dhexaysa qofkii dhahay, ciidanna diyaarsaday, weerar qaaday, dhalinyaro iska socota dilay dhammeeyey, oo waxaan Soomaali weligeed samaynin ku sameeyey, xibin taranka in la gooyo oo afka loo geliyo qof bini'aadina la dilay. Intee ka dhacday adduunka? Intee ka dhacday? Soomaali la gubay waan aragnay, magaalada Muqdisho ka dhacday 1992, meel walba digli mirafle dadka degan, intaa wax xoolahooda laga qaato ayaa la gubi jiray, wayna gubi jirteen. Guwow idinka nagu bilaabay, laakiin dhibaatada digli miraflaha ma bilaabin. War kuwa shabaabka ku jirow waxaa u baahantiin dhulkiina inaad difaacdaan, kuwa dowladda ku jirow waxaa u baahantiin deegaankiina iyo dhulkiinaba inaad difaacdaan. Dadkiina idin baahan shalay galmudugaa aadeen oo horayseen oo sheekh shaakira soo qabateen, yaa abaal idinka hayo? Abaal idinka haysa malahan, waa mahadsantaa xitaa malahan. Ma liibaaniyaashii lagu liibaanay ayaad noqoteen? Ma liibaaniyaashii lagu liibaanay ayaad noqoteen? Waa la yaab. War intee u socotiin? Waxaan rabnaa berito wala weyn inaan warka maqalnaa. Baydhabo Mukhtaarow marka la xiray waraan ka maqalnay. Maantana waxaa u baahannahay, ama berito waxaan u baahannahay war cad inay soo saaraan odayaasha wala weyn, dhalinyarada, haweenka, inay war cad soo saaraan. Marnaba ma ogolaanayno madaxdeena noo soo baxdo ama halgamayaasheena noo soo baxaan in la xirto. Marnaba kama aamuseyno, mana ogolaan doonno. Waxaa lagu leeyahay idin qaranaa tahay, waxaad u shaqaynaysaa qarankaa lagu leeyahay, waa lagugu shaqaysanayaa. Kadibna deegaankaaga horumar looma ogolo. Kumanaanka kun oo militariga ah ee ku jira danan iyo weliba ciidamada Soomaaliyeed, ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed qaybooda kala duwan, ugu badan 60% 70% aan dhihi karo inay ayaga yihiin, ayaa deegaankooda haddana aysan waxba u qaban karin. Deegaankooda waxba uma qaban karaan. Waa lagu shaqaystaa madaxdooda, xildhibaanadooda kulli. Wargardarada maalin walba deegaankan lagu sameeyo ma aragtaan miya? Indhihiina ma furna miya? Caqli wax ku garataan ma lihdiin miya? Mis idinka dhan waxaa tihiin jaahiliinaa tihiin? Jaahiliin meel la geystay ayaa tihiin? Dadkiina ma sabati bixin kartiin? Dhibaatada la idinku hayo kama hadli kartiin? 4 meel dowladda marka loo qeybiyo, ama 4.5 marka loo qeybiyo, meel ka mid ah idinku weeyaan. Waa idinka. Dadkii la rabay in maanta xildhibaanada qaranka ay haystaan meeshii 275 ay ka yihiin, la rabay dadka Koonfur Galbeed ama dadka kasoo jeeda Mailand ama dhulka Mailand kasoo jeedo in ay qaataan 275 xildhibaan,
halka 230 ama 232 la siin lahaa dadka ku hadla afka maxaaga. Ka dulman tahay xaqaaga mar horaa la dulmiyey, madaxaa lagaaga istaagay. Wallaahi waan dhaaranaynaa, waan dhaaranayaa berito kuwa hadda fadhiyo kursiga baarlamaanka Soomaaliya ama federaalka fadhiyo, waxaa ogaanaysiin berito meel aad ka soo gashaan inaad weyn doontaan. 62 xildhibaan maanta aad haysataan inaad weyn doontaan ku xisaabtama, ku xisaabtama. Taas haddii aad weyn weysaan, haddii aad taas weyn aad weyn weysaan, dhegta hal ii duro. 61 xildhibaan ayaa weyn doontaan haddii sheekadan aan waxba laga bedelin, haddii arrintan aan waxba laga bedelin. Waxaad heli doontaa sidaa annaga aan saadalinay inta Mukhtaar Rowe aan la xirin, inaad heli doontaan 30 xildhibaan baarlamaanka soo socda, inaad baarlamaanka soo socda inaad heli doontaan 30 xildhibaan horaan u saadalinay. Taas ayaa dhici doonto, ilaa maba hadli kartid haddii aad hadashid ama aad dhahdid dadkaygaan difaacanaya. Waa dhegeystaan soo qabanaa insha allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadahan aan soo qaban. Waalaykum salaam waraxma. Soo dhow walaal. Yaan soo anaa hiya. Haa, qadkaa si toos ugu jirtaa. Halo? Haa, sigaa soo wacday. Okay, maahi walaalo waa ku salaamay. Haa, waa ku salaamay maahiyo, waa ku salaamay. Barnaamijkan rabaa inaa in yaro arrima ku dardarsado. Toos ayaa ugu jirtaa, hadal sii wada warkaaga. Walaalo waxaan rabaa inaan u sheego horta kow lambar fariin inaan u diro xildhibaanada kasoo jeedo degmada Shabeelle Hoose oo degmada Daafeed ay ka mid yihiin xildhibaan Dalxa Weyn, nin waxgarad ah waaye, hurdada kaka nafta halmaray go'da, dulmiga ha dulqaadanin, dulmiga ummadda ha u horseedin, ha u horseedin dulmiga ummaddaada. Xildhibaanada Daafeed kasoo jeeda ama Waladweyn kasoo jeeda iyaga ayaa la rabaa inay hurdada ka kacaan, ka dhiidhiyaan gardarada cad ee foosha xun xasuuqay oo haddana iyaga loo daba maray, iyagoo indhahooda shanta ayuu Amiin Jeeso iyo Ina Aadan Calakala Dire ayay TV-ga bannaanka ka sheegeen oo media sii marsiyeen sankii hore 2019 hal sanay ku qaadatay. Ninkan wuu dulqaatay, wuu qayliyey, war halayga soo gaar, war muxuu ninkaa iga rabaa, ayuu media u mariyey. Wuxuu yidhi ilaa inaan qad cagaaran dhexdhigo oon mata koobad galbeed waxba ugu jirin ayaan siidoo ku ogday. Siidoo wuu iska celiyey, sagalnima soo tusiyey inuu dowladda uu federaalka uu ka mas-uul yahay, tusiyey inuu deegaankiisi isaga mataqaan mas-uul ka yahay, uu mataqaanaa deegaankiisi nabadeyntiisi uu taagan yahay ayuu tusiyey. Wuu iska celiyey, wuu baxay, markaasuu Hir Shabeelle tagay, uu soo abaabishay dash oo mataqaana hadda ummadda ku xasuuqay. Labadaas ayaa laga rabaa hadday dowladdan la sheegayo suuta ee wax mataqaana ay qaadayaan ee cadaalad fadaayaan, labadaas nin ayaa la rabay in lasoo xiro. Lambar 1 waa lagu soo duuray oo Hir Shabeelle laga soo duulay. Lambar 2 wax cadaynaya inuu ninkan goondi uu dagaal ku qaadi doono, ummaddana xasuuqi doono ayuu suufi iyo Amiin Jeeso ay dhaheen. Wax banaan cadla waa iyaga ayaa bilaabay. Labada dhinacba khasaarii kasoo gaartay labadaas nin ayaa ka mas-uul ahaa. Ninkan wax uu dhibaato u geystay ma lahayn. Maxamed Shiido meeshiisu degana ummaddiisoo difaacanay. Labada dhinacna wuxuu yiri wax ay mataqaana ay kala tirsanayaan. Hadday dowladda ay wax cadaynayso ay ciidan usoo dirayso labada nin inay usoo dirto oo la xiro oo dambiilayaasha ayay ahayd.
laakiin waxaaba gurbaan gacalkaaga ku haayo mise garabkaaga waxaa kugu jiro waaye labadii dambiiliyaasha inta laga leexiyey ayaa mataqaana siido wixii dhan dusha laga saaray. Waxaan rabaa xildhibaanada koonfurta dadka soo jeeda ayuu nooc daar digir iyo milifl iyo nooc kastaba haatee war haddaad matalaysid xataa haddaa hawiyata xataa haddaad koonfur galbeed aad mataqaana kasoo jeedid waa inaad xaqa aad mataqaana ka hadashaa xaqa cad waa ininkan la xiro maaha ininkan shaqadiisa laga qaada maaha labadan dad waa la heshiisii waa soo dhex galeen haa laakiin dadkii ummaddii laga laayay iyo dad mataqaana guryoodii la gubay oo raashinkooda la gubay oo ramadaan ay tahay ay mataqaana baqaaro gasteen oo laga gubay aan diyadooda walala siinay markaasaa maamulkii gobolkii ninkii u haya xataa ay shaqada laga qaado waxaasoo kale wax la sheegi kara maaha waxaasoo kaleeto waxa himile wax la dhahayo waaye waxa waaye in mataqaana annagana nagu wada in la xanan xasuuqo aano yaalow xildhibaanow koonfur galbeed kasoo jeed ama mataqaana oo u metela ama mataqaana qoladan oo mataqaana baarlamaanka noo fadhiisa aqalka talay aqalka hoosaha ahaadan ama qolada mataqaana daafeed kasoo jeedo kulligiin isku taga waxaan waana naga gardaran yahay waxaan waa gardara cad war ilaahay ha laga cabsado war ilaahay ha laga cabsado war bil waxaa shabcana la joogaa war mataqaana ummadda ilaahay kitaabka ilaahay ayaad mataqaana u farteen abdicasiis lafta gareena ogol waa lagu mucaaradaayo waa loogyahay laakiin haba lagu karaasada haba lagu mataqaana mucaarade hadda waxaa la rabaa inaa hurdada kacdid war annaga meel walba caayi balaayay noo taagan tahay waxaa la leeyay waxaad qaadi kartii mar ogol eelay xun ahaade mudilkiin midin marsiinaa meeshaan la leeyay middeeda kaleeta waxbiyaana daarogii habiyi lagugu marsiyoona waxa annaga lugta nooga taagan habiyin waxaan hadda fariin cad ugu farka maaha magaciina idinka maaha annaga daaradaana dhahaa iyo annaga habiyaan ayaana taa idinka maaha waxa annaga nagu taagan waa annaga dadka naga dhashay maanta saddex xildhibaan hadday maanta ii hadli lahaayeen hadalkaas imaadan dhahdeen laakiin kuwa aniga imatala waay kuwa aniga imatala ee kasoo jeeda xildhibaanada koonfur galbeed kasoo jeeda ama xildhibaanada daafeed metala labadaas waay gabadha horta ay hadashay aad iyo aad ugu maadsan tahay weligaana kusii soco war waa dhimane ama waa noolaanaysaa af afa loo daayay horena waa loo sheegay af afa loo daayay hadla xataa ama waxaa qabsada amiyo idin qabsoomi runta dulmiga iska diida maanta waxay taagan tahay anag waanana dulmiya cadaanimada mideeda kaleetli waxaan rabaa qarayn uga faraayaa gabadha fiican ee mataqaan xaniifa xaafaday oo adgooy tagto ilmaha u tagtay waana shabeela hoose waxa ka dhacayna waa ujeeda daasina waa magaaladaadii maratay unt u tag warqad hala qora inay dadkan jaraweeshan ay ummaddan rabaa inay ku xasuuqaan ee cadaalad dara ay ku sameeyeen ingiriis haddii rabaa wiilal fiicanoo ingiriiska taqana dadkan oo jooga baladoolo jooga benbeer iyo qoriis maris ayaa loogu dhiibay xaqa looguma dhibin waxaa la yidhi waa maleeshiyaan al-shabaab dadkan soo dulaa waana been dadka taasaa loogu aqriyay ma garatay hadda maanta waxaa la qorayay maanta waxaa la qorayay ciidamo badan jawaari inta aad taqaaniinba inta adiga aad taqaaniin unt ha loo tago warqad ha laga qoro nimankan in lagu soo duulay ay dahdil ummadaanayta koonfur galbeed kasoo jeeda ay ku samaynayaan ay ku samaynayaan oo xataa dowladda naftigeeda warqada dowladda markii ay imaanaysa dowladda warqad ka socotaa la rabaa warqad dowlad ka socota male abdicasiis lafta gareena walaalo maxaa u jiibtaa waxaa aniga kuurdu siyaa la yaabay kaniinadu lagu siiyo lagu jiifanay sidaa la yaabay maxaa dhaad maaxiye waxaan ku dhahay sidaad og tahay mukhtaar roobow ayaa la xiray maantana waxaa la xiray guddoomiyihii walaweyn beri yaa ku xigi doonaa isleedahay haddii arrintan aan waxba laga bedelin oo laga seexdo walaalo horta mukhtaar roobow arrintiisa itan ha isku xirin mukhtaar roobow nin maz yacni oo siyaasadaysan oo loo xiray qeyb oo mataqaana oo ka qaadata dadka yacni ajnabiga ku jiro mukhtaar rawatiisa meelno dhig waa arrin culus meeshaan waaloogyahaydegaankan hadda nimana u goondiyey ya nimana u goondiyey waa la ogyahay halxala loo siibaa
لكن أنا بهدلات إيجا دارن حلمي بعنا ده نفسي قاده إلا تدرينا اللي بهدله ورني كان فيديو قلت هلا دقيسة أنا جيسو إنك تلقينا عدد هلا ديري هلا دقيسة بيقولي ناشي أنا إيش بطاطا الإلا يرديك اللي مفهدر حاس هاي ما تويل هاي ما تسعد هاي مركة ماشان وحلوت اللي هو عبد عسيس اللي تقرأ إنو سن دولت إي وحبا ماشو كوهين أيوني من كان عبين أيان إنو سن وحبا كوهيني عبد عسيس مركة قبل كاني إيونا نقدح بحين تتح دين قبل إيا نقدح بحين وحان لي حل نبانا دا أنكا أبصنايا أنكا أبصنايا ولا ليا الأبقافر قلت تسو جدي ولا ليا الهنقر والهلا نما كان حق دردرنا دا يو قردرناني نما كان سيء وقو نقصد بلنا قبل كان يو قعنسا نقب بحين هلا ويل كانيت هلا سود دايو عدالتنا وحاقه هرطة عدالت كرئي هرطة وحاقه لابدا ننتي هرطة كسوقات ور يا هرطة سوقات يا هرطة كاني يا ديغان كسلوه ناشي وإن متقانا لفهم يا هرطة وحا هرطة كاني إن عدا كالدري أسلع عيادات فرشة بالكسوواتي أسلع يا ميليا كهدلي إلا أمين جي فاتك نبتكي سايا مطقة ميديا كفهدي ورانا قبر حوين بدانا أنا قهر شبالا نو دقت أو بلد وين نو دقت ما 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 لا ما إنتا ما لسترا وردول ميقى حليسك دايو وردول ميقى إلهي كعب صدا هذا إذي كهد وحان ليا بنا حلبانا هذا إذي كهد دول ميقى أو أمجين اللي هذا إذي كو أهلينين هذا إذي شانتا أو تاقل أموريان iyo waxaan waxba heli qori ismaris iyo iyo la taqaana af la salaax ku dhex ah af mi ishaarne ma ayal idinku mootinaya af mi ishaarne ma fiis bar ala wax xirto u dhigira af mi tuugna waa tuug u yiri af mi ishaar nafti gisna waa tuug tuug ma kan wax ka xabay waa kan af mi ishaarne ma da ee hadal ka qalqalo inay oo inta ka soo bixina inta galgalinaayeen kaas waa tuug tuug dal dhaway marka hadda waxaan la xil dibaanado ka xan la ka هذا الإله وايدين ديبه أو ضد علم الله تكين دل حاكو لا كجرو حنيفة حاسو دا كجرو آمين ها كجرو ورم سوطر انكا حل بانو كوفر قلبادو ور والاليال وايدين برياهي وايدين برياهي وركعا وحكا لها وكعين قرق آتمي دي لأمد اسكو دير ملي لكن حقين او أمد لغد قلائي لأو حضلا وربي متقرة تلفشي كقرنك حضا هذا الإدن كو حضيتان أو لعك حيسنا سوشيق العسين والا سوشي باياي كان أبط بدنا بقولي كنتم دولار جوجا والميدي هي مكان لك تدي أو تلفيشن لك تدي أو متقارا أتدي بعد هذا ما هم كده سكتي بس بيه يقول لك صدق بدنا له شرق الصدا الهوتيل كسكوا ما تيدي كي هذا ياشين وحاسير هذا أنا قدول مكان سين وقول هذا أرنت أنا أنا كنا نقول هاي محيطة موجي ما هن أرنت وسوق بقي ما هن إن قف مال إسكت جو إلا هذا يسمعها أنا وحبي أنا فوق ما جاء هذا يسني وحبي الدولة دي هذا يسني الدولة أنا ده بكرة بالدولة ده أنا نور الشمي أنا تقرن إيه ماشي سمع من كسوة الدولة اللي بعرف ده ماشي نرجع جوا الدولة بكرة أرجع ماشي وإلى وحنا قطار ما حتى أنا نور صار إياه هدي عن سؤالك ويديو إن اللي بعرف ده وح أقود وين جواري حلنا وح أقود وين إن قدوميها برلمانكا دمان إن بار حل بانا دا كونفر قلبت اما رير مايلان إلا يهدو مجرتو إدسي توسا اوغاها دا شي أرنتان اي كردي دي سي إن ما وحي كعب سانايان إن دولد بلغا صوب بريو أو حافدين كلا آدا لدا مي اي كعب سانايان ميسي وحاواي عبسي كلا جرتو وغالا هورت وحا آن مساق اللاكر كرين واتاسو كالي إن هورت جواري سيدو مساقنا اغب حي بارلمانكا لما شق يدا يعني وحو اسكال جرام ماشي سحالاني يو انتو اللي جوغا كاس اسكال دابا لكن حالي جر قدوميا بارلمان كان قدوميا بارلمان كان اساقنا وحي سوا وين كالو اللي جرام لكن وحاو كالو جوغو الديوان او دقمده لغا صوت دورتي محاكواس انك سور راديني اللي هادو ايادي ياو هادو متقانا المير يرا حين حين ايو متقانا ميد او متقانا ميلاها حاشيكا هاين كا اوقات ادور اوقات اقراي ماشي تعال حتى تعال حتى تعال دويا حتى اسكت لكن انا حلبانا دي يريرا ديغانا دي كيمت كسو يمت تولونك كا اماده لا سو دورت وحنا لا سو دورت دكاس ان ابني جودا اي وحي كسوين ديغان كودا ان لا الاليو واحد واحد باي كوريتا اوكي نيك هيك كقادي كرونا وعي هيك وحا كقادي كره
بدل كرا نات دولة دوي كو نين او مسقانا سراكين او ايدان احد ايدان ماشي كومو دقالين محتقد ايدان ما ايمان كرا اوكي وابي يمي دولة دو بسعلا كبي وانو لابدا دينا اشدو او اركي او اد ادايا وحي اهن او ربون جيا ماشان ايتو وحا حين كتاري كرا وحين كرا وحا وادقمدا ايدتك ماشي او لشي او دقن حدي اي مسقانا اي اتصدانوا yaana waxeen kara dawladda koofur galbeed ku shaqale laakin ciidan nin ciidan iyo nin korka yimid shaqo kuma laha waan laakin waxaan ibtiladaana dhan ilaa sanadkii hore ayaa soo qasay ayaa soo riixayaa waxeenayay waa in la xisaabtama niman hirsha wala ka yimid oo ciidankii oo mataqara soo watay oo meesha imaaday oo raba ummadan raba inuu xasuuqo oo kala gooyo laba gobol aan leedin gobolkana waa laga goona ku booteenay nimankaas waa in la xisaabtamo ko middeeda kala qasaaraaba dhacdayba wixii dhacay dhacay tagi laakiin hadda xildhibaanadii oo mataqaana meesha deegaankooda ka mas-uul ahaa waa inay u hadlaan dadkoodii waa inay dulmiga iska dul qaadaan maaha ama dhihii ani dadkaas ha lagu duulay haweesaa ha la dhaha maa haweey kuma heyso daaroona kuma heyso waxa waxa kuysa waa wax ciyaal suuqa isbaara ah mataqaa tuuga ah isa soo abaabistay xogheen iyo balaay ka shaqeeyanoo waay waa in dadkaas marka dadaa noola mas-uul ah annaga oo xildhibaana waa inay iska qabtaan waayahaymaxaan dhihi karnaa xildhibaankii sheegtay inuu kusoo duulayo ama weerar uu kusoo qaadayo magaalada walloweyn iyo guud ahaan shabeelaha hoose oo maanta bannaanka joogo iyo weliba aamiin jeso oo sidoo kale uu ku gondiyey asigana in ama uu garab ku siiyey hadalka xildhibaankaasi dhammaantood ay hadleen sheegeenna in ay gobolkaasi ay ka goynayaan koonfur galbeed ee soomaaliya maanta bannaanka ayay joogaan eedaasiyaa iska leh maadaama guddoomiyiina la soo afduubtay ama lasoo xiray eedaasiyaa iska leh maxay bannaanka la joogaan kuwaasi haddii oo haddii la dhahayo dagaalkii meesha ka dhacay ayaa dowladda u xagsooraysaa may walaalow eedaas horta waxaa iska leh mataqaanaa annaga dadkii kuu doodi lahaa koonfur galbeed iyo deegaankaas daafee dadkii kasoo jeeday xildhibaanadii kasoo jeeday iyo mas-uuliyadooda iyo macalalafta garee maamulkan hadda socdo ayaa ka mas-uul ah in dadkoodii lagu hor dhibaateeyo ay ku fiirsadaan ay sahalshadaan dadkii dhibaatadan soo qaadan maanta inay bannaanka joogaan waa ayaan daro waa xildhibaanada iyo macala maamulka xagga ka sare mataqaana lafta gareed ugu sareeya isaga waayo maanta haddii meel kale wax ka dhaco media loo geeyaa telefishina loo geeyaa xildhibaanada marka haddii xaq dhaqaalaa u liidatiin oo tiviga aad ka hadli weydaan ya aad liisa askaraad leedihiin war ninka wasiirka gaashaan dhiga waa koonfur galbeed askarta ugu badnaa ee la kaxaysanaa meel walba waa koonfur galbeed marka adiga wax kale laydinkama rabo anaga duulaa cid kale ku qaada idiinma lihini meel kale aadin waxaan idiin lahayn xaqiina yaa lagu kortumanin ummaddan xaqooda un u celiya su-aashii ugu dambeysa aan ku weydiinayo waxay tahay haddii ay maanta sidan ay ku aamusaan ma dhici karto in xildhibaanada qarankana laga weyn doono tirada hadda ay haystaan war maxaa tiro ah walaalow hadda ma nin ilmo isbaara ah iyo dad oo xogheyn ah keliya ayaa magaalooyinka iyo ayaa mataqa goboladii oo dhan gobolkii koonfur galbeed dhan laqay jaaska ugu jirtee xildhibaanadaa sheegaysa waa maxay markaa waa inay beri subixiyaan ku leh waa inay shir qabtaan sidii gabadhii ku hadasha oo kale laga dhiidhiyaa ninkan lasoo deeya lala dacwoodaa banaanka limaada waxa iyaga garku leyna gartooda la tusiya waxa iyaga aan ka gardarana garteena waa in lasiya waa in labadaas nin lasoo xira horta laakiin haddii aad raadi waa ka aamusa dhurwaa wuu ku cunayaa mooyaane ma dhurwaad leedahay hala xisaabtama maxaa dhihi jiray maxaa dhihi hilib aad baad u maadsan tahay fikirkaaga saliimka insha allah qareed ku dhex xildhibaano si degdeg ah berito xaqabsadaan shir insha allah aad baad umaadsan tahay xildhibaanada koonfur galbeed ama xildhibaanada reer mailand waxaa la idinkaga fadhiyaa inaad ka dhidhisaan arrintan ka dhacday gobolka shabeelaha hoose gaar ahaan magaalada walloweyn waa inaad ka hadashaan waa inaad caddaysaan mowqifkiina shacab badan ayaa idin sugaya mukhtaar roowo waad la xiray waad ka aamusteen dhibaatooyinaad deegaanka loo geystay waad ka aamusteen dadaa la baabi'iyey la dhammeeyey waad ka aamusteen
haddana intay u socotaan goormee la idinka faa'idi doonaa, goormee la idinka faa'idi doonaa, goormee dadkan wax u qaban doontaan xildhibaanada maylanow, goormee dadkan wax u qaban doontaan xildhibaan deegaan ama xildhibaan deegaan doorasho aan idhaahde ama xildhibaan maamul goboleed ayaa inta deegaankaagu soo galay uu guddoomiyaaga xirtay shuuto oo kaashanayo ama shuuto oo adeegsanayo dareeska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaana ku dhibaataynayo. Idinkana waxaad xil u haysaan madax ama aad madax u tihiin ama aad u mateshaan dadka ka soo jeeda Mailand, haddana ma hadashaan, waad aamusan tihiin. Maxay tahay sababta? Maxaad la aamusan tihiin? Ma afkii baa juqda gabay? Miyaad cabsanaysaan? Cabsida idin haysa maxay tahay? Asxaabta waa soo qaban doonaa, qof walba fikirkiisu dhiiban doonaa insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waalaykum salaam walaalkay hadhow. Waalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawow fikirkaaga dhiibo. Eedeen hadhow walaalna. Hadhow alxamdulillah may baa lahaa niyow arrinta ku teegan wali weyn horta kolay barnaamijka reerka ku lug qabsaday kowda. Haye. Marka may la horta dhankii walaa rigmay buuha hoobti ilaahay kii dhiibay tii taas ku gudeen gorne. Haye. Marku kolay lan gurishii bii ku dhiyo ma leh ana halkabay baan argay horta. Obvio waan waan nebe diidan jado haska lagaana kolay gurile isku buraayo koray lahaa. Gudoomiyihii degmada wala weyn waa la afduubay ama waa la xiray. Labadii qof dagaalka dagaal oogayaasha ahaa ee dagaalka bilaabay ee weerarka soo qaaday ciidankii ay soo direen ama ciidankii Hirshabeelle ay kasoo kaxeeyeen ay ku dhibaateeyeen dadka Shabeellaha hoose ay ku dhibaateeyeen ayaa banaanka joogo. Arrintaas ma isqabataa? May markasta un may ba aragaana horta anti dhibaato kasta un nugulna taasna may basheenata dadkan oo aragtidii baggaalan may booyelasa shalay markii idinka shuuta meeli sheenay oo ismeelka goondiyay dadka kale markona hadalka attention kama siyaan nolehni for tonight tiitee kalena tan may ban argay wal un dhiifaliyo eediyada maasinta daawadayaal kale jaanisiya daawadaan may baray arintan arin aan ka seexana weeyaan mas'uuliyinteena ka seexatay dadkeena ka seexdeen asxaab kale soo qabana insha Allah. Xildhibaanada baarlamaanka ku jiro baarlamaanka labada aqal ee baarlamaanka waxaan ka codsanaynaa arintan inay ka hadlaan. Haddii ay yihiin dad matalo, wallaahi haddii aadan maanta hadlin waxaad ogaan doontaa beritona inaadan soo laaban soo laaban doonin ku xisaabtan beritona. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waalaykum salaam salaamay adiga iyo intana dhegeysanaysana daawanayso iyo inta soo galato gudaha dibad wixii jooga tin salaamay haddii barnaamijka aan guda gala maylaraay horta niyow digali mirafle mar hor bayo dhabarka iska joogadeen weliyo galantiyo kishaandadan iyo atogshaandadan sababtoo ah iligii oo dowlad markii federaal suubi doobiya jawaari dadka dhabarka ka joogadi digal miraflay haa dad kale ma hayna haye awiina ma hayna taaradna ma hayna isaadna ma hayna haye digal miraflay yo dabtiyo yo dhabarka ka joogade iliga sharif sharif ay ahmed raay leeyeen koray koonfur galbeed iliga haye sharif hasan ii ku doobiya jawaari haa korjeed haa sharif hasan haa markay yo dabtiyo kala falka dhaha buur labun gohal ku weldi marka reed iyo la iska diray bachelorsi maylaraay iyo dabtiyo la iska toogdeen waayahay hadda dhibaatada dabtiyo markaasan ma waayahay hadda gudoomiyihii degmada wala weyn waa la xiray ilaa iyo hadda xildhibaanada baarlamaanka koonfur galbeed kuwa deegaan doorashadooda ay tahay koonfur galbeed ama Mailand ee dowladda dhexe ku jira saraakiisha ciidan cid ka hadasha ma lahan
sidaad ogtahay kaladir wuxuu sheegay in deegaankaasi uu weerari doono dagaal oogaha ugu horeeyo inuu yahay kaladire ayaa ogtahay asagii banaanka ayuu joogaa lama soo xirin maxaa la gudboon dadkan mailan walahi horta maayi aankiin sheega digala mariflayo dhabarka iska toogdeen iyo dhabti oo adaawad maarinayo walgadooday maylaraay jowaar hadii dhabarka laga toogod lahayo difaaca lahayn saru ma hirin lahayn dad badana maha shirqoon lahayn maha aqbuuq lahayn booliis iyo taliyaal iyo wasiiri badana mayka qaadan lahayn wala ala wali madaga had jeegaayo oo digala mariflo walan taraakan ilka walka qaada marka nan aananki madaxa deega maanaha lugtalinka roogsadoy meelaraay kuley meel kasta rooga meelyo maanta iyo waxaaysadaan haato gido haato baay haato boqol haato gobol shibalo haato jubbad haato jubbada hoose ama jubbada dhexe meelyo waxaaysadaan geega digal mareflo iyo taliyaan amarsho ama shacab taliyaan majad wal alawali teeda la rooga maylaraay guduulsoaa ku ku jiraan amarshooga dareeraan ku koonfur galbeed ku jiraan amarshooga dareeraan sabte maa marka digal mardhafli yoba la gada yoba maanaa dhabarka laska toogdi oo laska dira dhabti adaawad laga abuuri miskar gaari koran sababtoo ah dhabtiyo oo laska yid dhabtiyo heshiisan hayna maylaraay qofkala mungurmad koro walaasha mungurmad koro walmantara koro ma dhabti balaantiyo oo la guursadi meelaraay ilmilka dhalay dhulka beer lahadegi beere la gadday dhulaa laka gadday guryo laka dhisaday maqaayada yaal furday hoteelaa laka furday dukaanaa laka furday hadda awoobaa la maraa meeshoo baa meelo kada dhaleenba faarida loo degadi adoo ma qoboy kortab sababto awoodda dhan awoodo milyoodaba adiga iyadankii oo digla marafle shaqaalo la eyin ama maaragna koonfur galbeed kuwa fudaalka haadan ama kuwa koonfur galbeed kuwa dowlad federaalka jira haadan ama kuwa koonfur galbeed ama ciidamo shaqaalo lahay weliyo iimale mahad intohow koran kiintohowoba wal hire ama wala hanjabe ama wal dile sastay marka nan intohowu koro majabta ilaa amarshole maayo marka digil marafulme roone sidii isan hor marka hore haadan jirde iska haada beerogule qalabda aad baad umaadsan tahay asxaabta kalaan soo qaban doona insha allah aad baad umaadsan tahay walaalkaygu wuxuu leeyahay mahmaha oo waxaa jirto beeray buura kala lawtay baydhawomaku toosas marka arrintan mar hore ayay hallowday maanta ma toosayso ayuu taagan yahay asxaab badana ay soo wacaysay waan soo qabanayaa insha allah qof alaale qof qofkii rabo waan soo qabanayaa qof alaale qofkii soo wacana waan soo qabanayaa insha allah daawadahan isoo wacay ayaan soo qaban doonaa insha allah wuu ka faa'iidaysan waayey waan ka gudbayaa insha allah waan ka gudbayaa ha asalaamu calaykum wacalaykum asalaam waraxmat allahi soo dhawow fikirkaaga dhiibo wallaahi maasha allah kheyr badan allah idin siiyey waxaa waana hooy soomaaliyeeda ay magaciigana siini baa la dhahaa aya horta waxaawaa ilaahay inta dhintaha u naxariisto waayo aadan iyo xaawi ilmahooda xataa adduunka anagoo joogin isdileen meeshan fidma ka socoto wixii dhimo lahayna cid celi karto male horta ilaahay ha qaboojiyey ilaahay nasr kheyr qaba allah u furo soomaali waa isku dambaawday soomaali soddon sano isdilayaan isqalayaan isjarjarayaan ilaahay horta firda kheyr qaba allah u furan intaasaan dhihi lahaa masiibaa socota masiibadan ilaahay dhinaca naga mariyo marka waxaan dhihi lahaa odayaasha waa inay xal la raadiyaa oo micnaha la dhex kala la kala dhex galaa cadaaladana inay shaqayso soomaali waxa loo baahanya waa cadaalad dulmiga waxaa woo bartay adduunka meel soomaaliya ka xun adduunyada ma jirta ana qurban laa sideed sano ku noolaa meel dad muslim sheeganaya haddina waxyaalaha oo dulmiga ka socdo wax aan loo dulqaadan karin waa qof xataa dareen la xataa unqaadan karin qofkahala dilo bal daawadayaashana u caddeey maxay tahay dulmiga aad leedahay soomaali uu ka jiraa soomaali dulmiga ka jira waxay tahay qofa qof dilaa looma dilo
maxay ahayd in heer hebel ama waa in aad arkay Allah waa lagu daafsadaa waxaan rabaa cunuga adiga dhasha dii cadaal darro oo sameena qorta ku soo dirtay aad geysay tiirka la dhahay gooyo oo dadka u dhib ku geey gacanta ka saartid Soomaali saddexdan sano dulmi ku socotay oo qofki qof dilo looma dilo riilka maxay ka baawar badan ninkooda xuno u jeedid oo dhiigyo cabo oo adduunka laqay oo ummada baabiya hadaa soo qabata caawa waxaan ku leeyahay dhibaato waa la wada kacayaa marka taas waxaan dhila adeega u baahan tahay ani waxaan dhilahaa dowladdan u sheego qof allaale qofki dambi galo waa inaan qofba looga aabiyeena waajibkiisa la marsi si cadaalad ina loo marsiiyo waayo soomaalihada dhibaatadan ka dhacday xildhibaanka la yiraahdo kala dire iyo xildhibaanka la yiraahdo jeso ayay waxay ku goondiyeen inay weerar ku qaadi doonaan shabeelaha hoose ee maamulka koonfur galbeedna ay ka jiri doonaan weerarkiina way ay ku qaadeen maanta waxaa xiran guddoomiyihii degmada Walaweyn dadkii weerarka dhankooda ka imaaday ilaa iyo hadda lama xirin dowladdiina ma qaban arrintaasi maxay u fasiran karaan dadka arrintaas cadaalad darro loo fasiri karaa cadaaladda waa inay shaqaysaa dalkan reer keliya ma lahan waa inay soomaaliya waqooyi iyo koonfurba cadaaladda ay shaqaysaa cadaalad darrada meel kastay taalo tanna waa cadaalad darro maane waa justiisnimo waaye waayo meesha nin walba markii tuug soo qabatid qabiilo kusoo boodaya waa inay seefta gasha looga baxsadaa war sacuudi carabiya salaada markay yaarta dahabka asigoo dukaamada saas u wada daatana iyo dharka laga wada yaca salaada la aadaa maxaa koos garay weesi breela dib wax ku quustay ammaankaas maxaa lagu keenay qoortaa laga jaraa waa la isdhaafiyaa ku dhe qofka tuug yar lagu qabta wadamo waxaa jira africa markii qof tuug la qabta taayra soonoo lagu gubaay aan dowlad dadka hadli karin oo sacabkiisa ku badbaan waana ku badbaadan soomaali waxay la kicilaadahay oo waxaan ku leeyahay mararka qaarkood waxaan dhahay ilaa badda biyaha madhiig isku bedesaa iyadoo butaacayso bulbulbul amay soo dhex gashaa dadkan dadka munaafiqsan muumina ku baabee soomaali cadaalad darraa ka jirta laakiin waayo ana qabrigii cidii galaysa male laakiin dowladda soomaaliya ana hadda fiir wadanka ingiriiska ana hadda wadanka ingiriiskan joogaa markuu kii dambi dhaco waaridka maxkamadda imaanayaan ana wiilkay markuu dambi galo maxkamaddan fadhiisanaa amba wiilkay dambiga doogala aan cadeeya ama aan ku inkiro maba la arka soomaali waxaas qofa markiis madaxa loo soo gelinaa miskiin kale oo aliis alle eh waa la qaarijiya la leeyay waa inuu qofku jiriisa la arka waa inay maxkamad intoo maray dadkiisa ehelkiisa la socdaan aan aragnaa oo waxa tvda ka aragnaa marka waxaa leedahay masaakiinta aan qoryaha qaadanaynaa la dulmina beerahoodiyaa la haysta guryahoodiyaa la haysta noloshoodiyaa la haysta soddon sano xaqooda la dhaca nin dhul uusan u dhalanin uusan shaqo kuleen intuu kusoo kaxo qoriga 91 kusoo galo wuxuu umalay inuu ilaa hadda u shaqaynayo oo markii la warmeysaa madida dadkaana iskale ka leex ma rabaan waa inay bir adag ay dowladda kala hortagtaa dowladda jidilaaca iska daysa dalka ayadaa mas-uulka ah waxay u aragtay ammaanka dalka dadka waxa gala waa inay tirka la saara aan qabiil loo aaba yeelin sideed sano ka horaan ka hadlay waxaan anay ma waxaa leedahay hadda dhibaatada dalka soomaaliya ka jirta oo dhan mas-uuliyadda ugu weyn ee cadaalad darada ah waxaa iska leh madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo guddoonka baarlamaanka ayagaa lahaa madaxda ayaga ayadaa loo saara waay dadkaanay mas-uul ka yihiin waa inay maxay ahaada in cadaaladda ay shaqaysaa haddaan aniga dhalay oo cunugayga wax sameey waa inuu xaqa uu leeyahay oo la mariyaa aan qabiil loo yeelin dowladda dhibaatada haysta waxay tahay ninaa wax sameeyey markuu boliiska tagaan ciidanka soo qabta qabiilkiia ordaay wallaa lagu kala bixini meesha saanay dhacay xildhibaankii baarlamaanku jiro dhiigyo cabka ahaa ayaa dhex fadhiyay markaasa markuu nin dhiigyo cabkiisa kale wax sameeya asigii u doodaa tvga soo qaada afar masaakiin oo meel fadhida wuxuu leeyay mudaharaad inta wax yar soo sii meelyaha gurbaan la tumay lama dilaay hadda waa ogeed allah unaxariistay maxay ahaada cabaas siraaji aawe cabaas sarda aawe ninkii dili waa cunaa waa cabaas siraaji ha aya qabiilkiisa soo yaacay ma la taaba karaa la yiri marka meesha ma shaqaynaysa qabiil haddii la rabo soomaaliya inay kor u kacdo seefta banaanka lasoo bixiya aniga wallaahi taasaan jecla waayo ninkii guri ku jira lagama tuugaayo adeer ka baxaa la leeyahay ama u haystaa sabar looga xataa aniga hadda hooyaday sabar looga inkay sariida ku dhacday waa saasay joogtaa dariska markhaatiya ah inaan guriga aniga degana ani aan leeyahay sax sabar loogeyna waxaa laga soo samaysana cabdilasidey soddon sano dalkan siiba uu dhibaato dhac beera sacab masaakiin ah waxaan ku leeyahay hantidooda la dhacaya la boobaya qoryo waxaa arkay nin wallaahi bilahi tala feerki ilkaha looga daadi karo la iska celi kara asoo majo baasta la waxaan ku leeyay calool dhiilo qori indhaa kaa saaraya
ciddiisa ku sakacsan signiki saas u orday adoo ku xoog badan beertaaniyaa lahaysta guryahaagaa lahaysta soomaaliya maxay abaar ugu bixi lahday maxay dhibaato ugu bixi lahday waa cadaalad darada waa inay cadaaladda ka sarraysa qof kasta oo muwaadin soomaaliyeed aan waa tahay ugu dambeen ugu dambeen haddii dowladdii ay cadaalad samayn weysay shacabkii maxaa la gudboon dowladda hadde dowladda kolley aniga sidaan rajaynaya maanta dalka ciidanna waa leeyahay oo sida hore ma nihin dalna horta daw ciidan lahayn cadow kastoo leeyahay anaga meesha dhibkeenna ugu weyn oo soo jiita maxa dalka ciidanka waa laga ilaaliyay wax ciidana ma lahayn qabiil kastaa kursiga xoog iyo qor ku haysta laakiin dalka marka uu ciidan lahay system iyo kala dambeyna imaanaysa dal aan ciidan lahayn cadow kama baxo marka dowladda waxaa waaye ma fadhido wax walbana way ogtahay dowladda waxaan ku codsanayna waxay tahay falalkii wallaahi whatsapp waa fiirso waay aabo waayeel qoorta laga gooya caloos u saaran waay reason guryo la gubaa dad iska masaakiina oo beeraleeya waxyaalaha ka socda whatsapp waa fiirso la'naa waa xaq darro dadkaana waxaa ka dambeeya nin siyaasi oo wax dhacay oo rab inuu duulowsan weligiis asiga lehen oo xoog ku haysa inuu sii joogo rabaa haddana dhibaato muuqato oo la arkayo xildhibaan hirshabeelle xildhibaan uu ka yahay uu matalayo dadka hirshabeelle inuu duulaan ku soo qaado maamul kale islamar ahaantaasina uu rabo in gobolka oo dhan uu ka jaro maamulkaasi ma taas ayaa ah mid la fiirsan karo waxaan la fiirsan kara maaha waa inuu maamul walbaba degmo walbana qofkeedi lahayd waa inay mas-uuliyaddeeda qaadataa waa inay nin kale oo gobol kale degana meel kale aan loo saarin dhul ninkiisa iskale dadka dulmiga ha laga daayo aaniga haddii aniga iskuma hadla inaan baxay garo waxba kama noqon karin nin garowa jooga ama nin hargeysa jooga inuu u imaado maxayda dhul uusan asiga lahayn ama matale ka imaada maxay ahayde galmudug oo dhaha meeshaan anaa xukuma aqli shaqeyna maa waa inay deegaanka dadka sidee u leeyihiin lagu rasbeekteeya oo ayaga codkooda oo shaqeeya wixii ka horeeya dalkan waa laysku xoogsanaya qof walba qofbay soo garta xoogaa ka socda systemkama socdin jowhar oo kale hadda dadaan deganayna xoog ku haysta deegaanada ay lahaayeen al-shabaab inta looga soo xarraya dad masaakiin oon qoryo qaadanaa la saaray war dadaa soddon sano waxay leeyahay ilaahaa jooga dadaa soddon sano madaxoodii calooshoodii dharkoodii marka waxaa leedahay dad badan la dulmiyey ayaa jira oo soomaali gudahooda iyo banaankaba joogaan oo la dulmiyey marka waxaa leedahay haddii waddanka uu dulmigaas uu ka socda lagama yaabo in nabad ay ka dhacdo soomaaliya haddaanan cadaaladda aysan shaqeyn oo qabiilka aan la duugin kii wax soo qabta ama wax dila-aanti lasoo qabta aan tirka la geenayna maana cad asoo wejiga laga qarin xata oo maxkamadda la tusiyo oo ummadda la tusiyo oo waarita dow dhalay waaridiintiisa la dhaa waakana hebel mararkiis laisu gadashanayo soddon sanay socota beedasi buraabkaas oo nin masaakiin ah aan qori qaadana laandheer oo sida kaarka u marsanaya waxaasoo dhan waa la soconaa qabriyaani sugaa waxaa loo baahan yahay cadaaladda inay shaqayso dalka waa leedahay dowladda waxaan ka sugaynaa culeyso badana hortaaga waa ognahay tuugay soo qabatana waxaan ku leyay reer hebelaa u hinjibaadatay cagadugleysa ka socdo dowladda waxaan u baahana ilaaha nafgooy gunto allah u xafido seefta gasa ha ka baxsata kii qabiil sheegahayba qoorta ha laga lalmiyo kii wax dilana hala dilo aniga saasaan dhihi lah saasaa nin walba intoo cadsada muska gadaal galaa waxa maxaa keenay cadaalad darada waxaa keenay waxay tahay ninkii lasoo qabtaba waa la cara heer hebel wuxuu leyay lama taaran kara ninkii gadaalo marsada waa inay lagu askariga xataa laga dareema qabiil inuu garab siinaayo waa inay xidka laga qaada baas lagu jeexa xataa laa ka soco mees nama matala saasaa nabad lagu keenaa caalamkaa nabadda ku nool dheedheelku ma keenin bir adaya ku keeneen mareykana tuugma ku keenay nabaddiisa taariikhda dib ha loo akhriyo oo waddankaa ingiriiska maa nabaddiisa ku keenay dheedheel wuxuu ku keenay inta xumeed oo dhanow banaanka dhigay waxaa arkaysa supermarketid ugu waaweyn saas lacagta ayada u karooranta oo intoo saacaddiisa shaqaysto oo xisaabi oo qaada sarada xagga geena warqad intoo qoro kor saaraaya wallahi inuuna qaadi karin soomaaliya waa meesha keliya musuq maasuqa dhaca boobka hantida masaakiinta ee daryaal xumada dhibaatada ay ka taagantaa soddonkaan sana marka dowladda waxaan u sheegaa culeyso badanaa ka hor taagan laakiin culeyska waxaa waaye waa inaad indhaha banaanka soo saartaa aad baad u maadsan tahay dad kale ayaan jaanis siin doonaa inshaallah ha buriso codkeenna ha ku shaqaysa anaga hooyay soomaaliyeed ee dowladda waa inaa codkeenna ku shaqaysa cadaaladaa rabnaa waa in laga buriyaa baarlamaanka nimanka qabiilka ugu dhaadhaarna ugu hinjibaaya nima dhiigicaba aan naqana baarlamaanada soomaaliya ka buuxa caalamku waa ka madnuuc wallaahi hooyo caalamku waa ka madnuuc waddamadaa hormaray hal moos haddaa xadda boliiskaa lagu diraya kombiyuutarkaa lagu gelinaya suuk haddaa meel ka noqoto wallaahi inaan mas-kuul dhaqi karin soomaaliya dhiigi
aad baad u mahadsantahay. Aad iyo aad baad u mahadsantahay. Dadka kale ayaan jaanis siin doonaa. Aad baad u mahadsantahay fikirkaaga saliimka. Soomaali waxay u baahan tahay cadaalad sida maamada Soomaaliyeed ay sheegtay. Soomaali waxay u baahan tahay cadaalad, waa in cadaalad loo helaa. Dhegeystahayga ama daawadaha xiga, halo, salaamu calaykum. Waalaykum salaam. Codkaas iska gaabi walaale, toos ayaad ugu jirtaa. Okay, allora, ni horta waad mahadsan tahay, ma garato waad dareemaynaa waa toos ugu jiro, laakiin beri gabaraa sii hadlaysay marka barnaamij kule waxa uu ku saabsanaa isleeyahay walaweyn iyo dhibaatada ka dhacay iyo shacabkii dhibaatada kala gaareen. Allora, ni horta walaweyn dhibaato ka dhacday maanta taa waxaa warar ku maqlaynay in gudoomiyihii iyo taliyihii booliska ka oo beledog laga wacay oo halkaas su-aal lagu weydinayo kolay ma aqaan xaqiiqadeeda laakiin saas baa la sheegay war ma garad. Laakiin su-aal intaan dhan may qaadanaysaa? Ya, demaya horta su-aal markii la leeyahay horta waxay horta waa dowladda markay tahan waxa waa demahan qof oo su-aal la weydinayo marka risinka meesha dagaal qaabku ku dhacday iyo qaabku ku bilaabay markii la is weydinayo waqti buu iska qaadanayaa. Laakiin walaale aan kaa dhexgalo xildhibaan ninka la yiraahdo Aadan kala gooyey Aadan kala dire wuxuu ka hadlay warbaahinta waxa uu sheegay inay ciidan diyaar u yihiin uuna weerar ku yahay gobolka Shabeellaha Hoose wuuna ka dhabeeyey iyadoo loo jeedo kala dire ama Aadan kala dire asoo loo jeedo haddii dowladdii ay xiri weysay weerarkaasi uu dowladdaas ay qaaday ama uu qaaday aan iraahde Aadan kala dire dowladdiina asiga ay ka aamusto aysan waxba weydiinin sidee gudoomiyihii gobolka gudoomiyihii degmada walaweyn lagu xiri karaa ama su-aalo lagu weydiin karaa. Waayo Hir Shabeelle iyo Koonfur Galbeed Hir Shabeelle soo sokeysay waa sax waa taas aragtidan ka hadlaya sababta Aadan kala dire waa nin qaswada ka yimid gobol oo Soomaaliyeed laakiin ay Koonfur Galbeed dirsiyeen meeshan uu yimid dhibaatan degan ku geysto marka ninkan gudoomiyaha degmada maadaama mas-uulka degmada uu ahaa oo asaga meesha uu joogay dhibka meeshu ka dhacay iyo meeshu ka bilaabo in la weydiiyo markii la weydiiyey ka bacdi qaabka xarka loo helaa loo wajila in la wareysto iyadoo loo jeedo qofka weerarka soo qaaday codkiisa hadda waa haya adigana ila dhegeyso waa kara codkiisa aan isla dhegeysano si ay dadko intaan ku qabto wuxuu leeyahay ciidan baan abaabulkiisa ku jiraa canshuurta deegaanka annagaa qaadanayna oo micneedu ay tahay isbaaraan meesha dhiganaynaa waayo asiga wuxuu ka socdaa Hir Shabeelle maxay tahay canshuurta uu ka qaadayo Koonfur Galbeed waa edad darro waa dulmi waana dulmiga Soomaali ka jiro ka mid yahay wuxuuna mudan yahay in la qabto oo maxkamad la saaro oo dadka meesha ku dhintana la weydiiyo uu mudan yahay xaqiis saas bay tahay sababtoo ah waxaa la yidhi alfidnatu naa'im nacalatullahi nacalaha qudhac ninkii kiciyo mamaandadiga dulmiga iyo tafasaadka iyo dadka meesha ka dhacay waxaa mas-uuliyadeeda qaadaya ninka dulmiga sameeyey fidnada kiciyey hortaasuu tan kala dirtaasaan kalena marka tan gudoomiyahan u soo laabanaynaa ana xaqiiqada ma ogi in la qabtin dhan gudoomiya iyo taliyihii booliska oo xasaanad leh dowladda meesha soo magacaawday in la qabtay la xiray ila ma aha laakiin waxaa ila tahay bal in la su-aal la weydiina su-aal la weydiina waxay ka garansaa ila tahay deegaankii dadaa jooga madax ka ahayee dhibaatadan say ku dhacday warbixin shuute waxa uu tagay deegaanka dadka ayuu usoo gondiyey
isla mar ahaantaasina hadaladiisana waan ku maqashin karaa ama dadweynaha dhan waa isla maqli karaan. Araa dhegaystay oo aad baan ugu xumaaday hadal aan wanaagsan yahay ka uu ka hadlay waad maqlaysay. Marka meesha ma la dhihi karaa cadaalad ayaa ka jirta ama su-aal isweydiin ayaa ka jirta? Allora, Soomaaliya horsida dhan cadaalad kama jirto. Soomaaliya oo dhan cadaalad kama jirto. Haddii cadaalad ka jirto, dad muslima oo Soomaaliya oo wada dhashay 30 sano durudlaana ma waysan wada ahaleen. Waxyaalaha keenaya in lisdilo lisdagaalo waxaa ka mid ah cadaalad darad. Aniga waxyaalaha aadka shuut ugu dhalisan waxaa ka mid ah maalinta meesha uu tegey oo dadkan la yiraha shanta caleemta uu cilmina xareeya. Ma habeenkii maalinta saas ay usoo xareeyeen tuulooyin fara badan laga gubay dadka. Marka haddii oo dee bini aadan waaye qalad uu dhici karaa, haddii ay bahashu cadaalad ay ka tahay dadka gubay dad markii meel lagu qabana waa la arkaa soo ma waynu kusoo baxaa la rabay ragga uu ka qabto. Haddii ay ciidamada meesha way joogeen way dhici weysay, laakiin aana daawada la qabtaa soo ma. Adeertaana koleyba walaweyn dadku way la hadleen, odayaashii wax way isla fariisiyeen, maanta leega iyo akhbarooyin bay tegayeen guddoomiyaha iyo waxaan su-aalaha la weydinayaa. Kama hor dhici karna marka ma dhihi kareen waa la xirtay, maxaabiis baa la geliyey, wax baa la geliyey, waayo waa dad mas-uuliyiina dowladda oo labar soo maca soomaa gudoomiya ayan kula dowladii ka tirsanyihin aysan dowladda. Laakiin sida nagu maqaalka waxaa soo baxday warqad xilka ama xasaanada uu kaga qaadaya madaxweynaha ismagacaaway ama farmaajo uu magacaawday Cabdicasiis Loftagareen inuu warqad xilka kaga qaadayo uu soo saaray gudoomiyaha. Muxuu cuskinaya mar sababta laga qaaday maxay tahay marka waxaan garan la'naa ayaa taase hadda maya qofka xilka waa kaga qaadi karaa waana loo dhiibi karaa, laakiin waxaa la rabaa sabab in la keeno xil guush la'aan in la yiraaho shaqadii suu qabso in la yiraaho, laakiin xilka waa kuu dhiibi waana kaga qaada aqli maahan kule maan aaminsanay, laakiin muhiimad waxay saaman karaa hadda amar muhiimad yarna ay baro dadka siyaasadda falanqeeya waxay ku tilmaameen maxaad isku difaacday haddii lagu soo weeraray maxaa lagu dili waayey sidaas darteed ah xilka looga qaaday. Taas aqli maahan, de aqli saliimka tamiilayo diinta islaamka taa waxay qabtaa haddii gurigaada iyo xaaskaada iyo caruurtaa lagu soo weeraro inaad isdifaacdid oo haddaad ku dhimid aad shiitid. Haddii aad difaac weysan aad diyuus tahay, diyuuska rasuulku wuxuu yidhi laa yadkhulu aljanna, diyuuska dan ilaahi ma galo. Diyuuskan waa kee kii oo caruurtiisa iyo ahlkiisa iyo xaaskiisa lagu hoos dulmiyo oo asna uu ka dhidi waayo. Muhiimadda marka waxay tahay dadka reer waalaweyn in ay midnimo muujiyaan, is-abaabulaan, aysan dad dulmin, cina dulmi ay kiyeen. Intaasaa muhiima ma gartaday. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay fikirkaaga wanaagsan, waan soo dhoweynaynaa. Aad buu u mahadsan yahay saaxiibkaasi. Dad badan ayaa soo wacayay taleefanka, insha allah waan wici doonaa qof alaale qofkii ka faa'iidaysto ama uu nasiib u yeeshto. Waxaan rajaynayaa qofka inuu qaban doono insha allah wax yar daqiiqada kooban aan siin doonaa, qof walbana waa ka qayb qaadan doonaa, fikirkiisana waa uu dhiiban doonaa. Halo, asalaamu calaykum. Waayahay, soo dhawow adna salaanta waan kaa qaaday. Fikirkaaga iyo barnaamijka waxaan leeyahay buuxa laayibkan maxaydu laga soo galay oo maxaydu soo kordhinaysaa bal yaabnay. Waayo waxaan ogahay inaa anaga xitaa laayibka iska dhaafa haddii xitaa aan waddanka ay jirin aan waxba qaban karin. Laakiin dhibaatada dalka ka jirto haddii wax kama qaban karno, laakiin dhegayso xadiisaa jiro oo dhahayo dulmiga haddii aad aragtid hadal afkaaga haddii aad aboodid hadaadan gacanta aan ka tirtiri karin ama aan ka joojin karin hadalkaaga, haddii aadan hadli karin hadda waxaan joognaa marka afkan awood u leenahay. Waxaan joognaa waddan xor ah, xoratilqool ay ka jirto, islamar ahaantaasina fikirka adiga aad qabtid aad bandhigan kartid, wixii qaldan aad sheegi kartid adiga haddii aad qaldan tahayna waad qaldan tahay in lagu dhihi karo. Waan ogahay maxay horta runta dilaga hadlo annaga haddaan nahay dadkaan maxaydu meeshaas kasoo jeedo dhibaato badan aan soo dul qaadanay, dhibaato badan aan ogahay, dhibaatadaasna dad kale naguma qabanay annagii meesha kasoo jeednaa isku hayno. Haya,
فهمتي منهم دب ما هي طب هي دب بنت هذا قرنا منهم فهمت هذي اللي حل واي منهم هي تاني ما قرنا دب سكوت عشان كنا منهم ميا مول دب ما تري ما هي سنة ميا مول ما هي تد انت انا ما عمل قبل هذا اجي بس الا تري ما عرفت ما عرفت الا تري هاي سبب كلها تري ما هي تو باقي بقوله كريه ورفيل أسكري محيطه أني وحنا كان أقل أسكرت أبقال جلتو كلي أنا كان أسكرت كلا ما كان إلا رنا في عن مشار لمسيو محيطه راشين لمسيو حد لهم هلا ولا كره يلا وتوالى شق يا دو شق إيه نسا أدي عمل احترامين أدي عمل مشار منك كلا لسينا لوسينين أول ولا وات توكستا أنا ما توكسنا واي شقينا بابا لناي بري لناي haddana iyagii aad laga toogsada haddana iyagii wadankeena ka shaqeeyo hilka loo diiba sababta looga diibo meeshay gartaa adiga meesha ka soo jeeda aniga waxa ka soo jeeday so as is weydinta mudan sida adiga aad ka dhawaajisay waxay tahay xildhibaan ka soo jeeda Hirshabeelle qofor galbeed aanan waxba ka gelin xitaa aan ka hadli karin sababta uu weerar ugu soo qaaday waliba hadal kaliya ma aha weerar uu ku soo qaaday ciidan oo meesha soo dhigay dagaal aad dhacay guriyaal la gubay dad la dilay masuulida weerarkaas la soo qaaday waxa iska lahaa xildhibaankaasi iyo dadka ku caawiyay laakiin looma jeedo waxa la abuurinaya ama wax ka dambeeyo aha madaxda ka dambeeyso ogeyahay maxayto anaga baa shacabna waa hadalnaa maxay laakiin ficilkeeda ma lihin iska hadalo ficilkeeda aan lahaanin maxay taraysaa waye hay maxaan qaban karnaa marka ugu dambeyn adigoo soo koobay aniga kulay waxaan dheelay maxay doodi dadkan oo meesha ka soo jeedo oo wadankooda maxay to meel kasta laga soo jirjirtay lix goor aan dhig jiray saddex gobol wax laga jarto meel kasta laga soo cunay aniga waxaan dheelay dhulki waa laga soo qaadaa dan lafooda laga soo gal soomaan ah isku dubnaana oo dambeyn aan ka tashan oo ninka oo meesha noo keenay oo iska joogay ninkaasna aan hadaan ninkaas iska dhiiweynay horta aniga waxa aaminsan inaan waxba iska dhicin karin ninka aad bay dhow joogo maanta oo lalee ninkaas dad u taliyo horta kaas wuxuu taliyo malaana isagaa loo taliyaa aniga marka waxaan kusoo koobay aan dhihilaa anigoona warka badan intala dhihilaa hebel oo Hirshabeelle intala dhihilaa farmaajo intala dhihilaa aniga farmaajo waxba ii ma ahan sax degeli maraflaay degeli maraflaay iyaka qabiil noo keenay ani qabiil ma jeeday laakiin qabiil yaa ii keenay dadkaana ii keenay aniga waxa dhilay intaan maxayto annaga dawladda joogno oo shaqeysano oo meeshaas aan wax mulaynay inay wadankii lacagta taasi laakiin ma taashay ilaan iska shaqeysanayso malahan inta lacag isku dirsano oo wadankeen wax u qabsano hita eedankeen ama sheer siisana dhilay ani saas wax u qabsan karnaa oo ninkal nooga talin kara aniga intaas un bar soo gudbinaya aad baad u mahadsan tahay fikirkaaga wanaagsan maasha Allah waa fikirka ugu wanaagsan qof bini'aadan uu sheegi karo isla mar ahaantaasina dulmiga isaga qaadi karo aad baad u mahadsanta aad bay u mahadsan tahay waxaan soo qabanayaa dhegeystaha xiga halo salaamu calaykum wala fiican yahay barnaamijka haddii aad ka warhaysid hore u gal yow barnaamijki waa muddi aan dhegeysanayay marka waa fiican tahay aad ay u fiican tihiin niyahow horta way lahee soomaalidu way dhahaasee ninkii aglajay la aragay ulis la katume marka soomaali iyadoo nin kasta deegaan leeyahay deegaankan waxaa indhaha loogu soo binooyo indhoo banaaga lasoo dhidhikooy nin kasta indhooje indhi soo jee deegaankun dad malle walaalow maa jire intuunsani laka kor tumuraayi intuunsani la rafaasiraayi waa dulqaateen sabareen yaa hadda may lahay dadkun sabarkooda dabaalamaa ka jirta wal mishal og allajoo allagu hal boobo eber ha ku dhigka lamaduun hamiin dhan dadkan hadalkooda ayaa dhegaysanay ninka ka daran lahay alhadaladii soo shiraasi hamiin habaasaa dhegaystaan marka nimiyahow dadkan waxay wal ku leeyihiin in liiska dhimashada la ogolaado lala dhimidoo dhulku lagu furooy walkal ku dhahooy kala ma jiro
maa hebela sida ahay hebela sida ahay wala dhaa ma jir markuu waa inay taale arante dhimisha hal dhimid dhulkan hal horooyo haddii kale aan ahayn haddii dhimisha la ogolaadaan nimiyo dhulka dadka isku sii isku lahaadeen wal kale kale la dhaa ma jir aad baad u maasantahay fikirkaagu wacan haddii aan dad la iska dhici karin aan dadka iska dhicin karin iska sii dhulka halo salaam calaykum وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته ما هي عبد النور أد بعد ما سنت هاي إن سدوا مرك هراء مرك حكتنا برامج كأديك سوكو بيفكر كأجد دد بدن أي سوى عيو دد كاس أدنى وحربا إن أنا ودا جارسيو عدد كأدنى أنسيو بل برامج كهراء وقال فكر كأجنا ديو إن كاستا أنا رارك هاي أنا إذا جينا ده هذا كيسا بقي إن يرن بجد رجيك كاستا هذا محسن walaalkaygii waan ku soo qaban doonaa insha Allah dib u dhageysto barnaamijka insha Allah waan ku soo qaban doonaa hadoo ala idmo hadii aad dib u dhageysato dib ii soo wac dad badan ayaa soo wici ay soo wacayo ma uno laaban karo barnaamijka inaan ku sharaxo aad baa u maasan yahay dhageystahaasi waana ka xumahay ma ahayn in aan barnaamijka u sheegay aad laakiin dad badan ayaa soo wacayo oo rabo maanta oo dhan kool ku soo jiro ama ha wa alaykum salaam soo dhow barnaamijka hore u gal fikirkaaga dhiibo walaa fikirkayga waa dhiibanayaa inaad ermacaana waxaan ku leeyahay horta walaaqo meeshan dalkan koonfur galbeed ama maartay oo dadkan ama maartay reer koonfur oo dhan ama xamar ha joogaan ama maartay shabeelada hoose ha joogaan ama meel kastaba ha joogaan aad u dhibaataysan yihiin haye waxaana jirto hadda hirshabeelle intaas soo maamul goboleed baa ka jirta baara soomaaliya hirshabeelle isuma haysta midowgiya halkaan isuma haysta buntland isuma haysta jubbaland isuma haysto dadka maaragtay geedkii iyo isbaaradu ay isleeg yihiin oo maaragtay damaasaadkii dowladda dhuwaan dadka waxaas waxa la fiirsan kara ama loo dulqaadan kara maaha haye bal adigoo soo koobaya fikirkaaga sidee ayaa looga bixi karaa dhibaatadani way soo la laabatay kasoo bilaaw xilligii soomaali xornimada qaadatay iyo ka horba dhibaatada loo geysto dadkan kasoo jeeda deegaanada koonfurta ama mainland dhulalka mainland la yiraahdo dadka kasoo jeeda aad baa loo dulmiyaa marka dulmigaasi hadda oo la jooga 2020-ka say isaga dulqaadi karaan waxaa la isaga dulqaadi karaa isku duubn iyo ismaqal baa la isaga dulqaadi karaa in ma in la dhaho maaragtay maanta leega la heysto waxba nagama garin shabaqiya maqa la heystaa waxba nagama garin meel hebel baa la heystaa oo daafeed baa la heystaa waxba nagama garin inay lahaa maalta ma aha in saqiir iyo kabiir ka xamar jooga iyo maalatay ka baydhaba joogo iyo ka baaya bakool oo dhan jooga iyo ka shabeelada hoose jooga iyo ka farawa jooga iyo qoryooyin dadka jooga waxaan leeyahay inay maalta intay usha wada qaataan oo waxaan kore bakoortooda wada qaataan inay rucbigii iyo dulmigii iyo dadkan kusoo duulay oo maata macruurtoodii gubayo ama maata waxaan ku leeyahay qabiil qabiil hestaaa oo qabiil waa macruur kale jira laba beerood baa sagaal ah xuquuqda galab ee ahaan lahayd sidii shirkadda dowladda iyo maata hubka dowladda kusoo duuleen isbaaraan inay ka qaadeenaa la oo maata xaafad kasta meel ku buugaadayo waxaas wax loo taataa maaha dadku inay isku duumaan is maqlaan hal fikir ay yeeshaan oo dhimasho u diyaargaroobaan unbaa looga bixi karaa dulmiga balse laakiin abowabo meeshan iyo waxbuba maaragtay kama gashay iyo maaragtay iga leexa maaragtay ma jirto 5 ninkii ka reebin sharci kaama reeba reebi in maaragtay dadku intay hubkooda qaataan ay ahaanku dagaalamaan qahuurtu dagaalamaan odayaashu dagaalamaan dadkaasay oo dadoo ilaahay ka cabsanaya maa qof isbaara dhigtay ilaahay ka baqahay marka dadkaas isku duubni bay maaragtiyey unbay looga bixi karaa arrintaasi iyo aad baad u maasantahay isku duubni ayaan ugu bixi karnaa arrintaasi daawadahaasi aad baa u maasan yahay halo salaam calaykum soo dhow walfaylay barnaamijka haddii aad ka warhayti horangal barnaamijka hadda araga ay ku dhi horta intii dhimatay lain ma haraysa kastay amiin wax cadaalad la dhahayo oo ilaahay abuurtay oo maxaa tiri laga sugaayo ma jirto horta mafahan haye baaqa aan dirayaa waxay tahay dowlad aan u dirayaa ma dhahaye maamulka koonfur galbeed inaana indhaha ka qarsan inaana ku ceeboobi dadkan
dat kan dat mee haaien. Om in de raden lood mee haaien in Hirschabel, ik zou doen dat haaien. Kana, I'm sure Hadika wa in Barakehena, wa in Guena, wa in Kalena. Ja? Wahawaai, dat kan waha e wadan wanne bad guri. Wa is er bees, maahan dat kan waha e wadan waha la kaafia. In de fa alaga galo, dat na anaka kumadulena. Hagdarana kumasa ana. كلي جودة معنا جودة بهالليين وحنش كده عوا خرب منك اللي جبي هل كان من إيزوريجها يعني أمضى عنك على إذا ما تقف أم قتمة جت أشيء جت إلهي أبوه مركة أنا وحنده لهاي وحنده لهاي دقل إمري فلو دوا كوي فديك كتاع إصدفاء إلهي سبحانه وتعالى عرالي كأ قفك مال كيسة I'm not going to be able to do this. لكن سوى حواي الله كعسي ما يقانان انتو الهي حرمي حلالو ام حاتري انتو ربكي حرمي حلالو ام واسود ويني قبل هنا لغو دري وانغو ترمين وانغو انجيرستين وانغو معيستين ما انتنا وإذن عنشورينا قرنيكو إلواتنا اللي جوغو مقاده هنا قبر ييسر نقهاري نينك إمق لايو قبر ييسر نقهاري او جيب كالفرو او اكوان هلا صوبيو اندها يورك لي وحما ترايو marka waxa leedahay fadhiga laga kaco xildhibaanada baarlamaanka ee koonfur galbeed iyo kuwa dawladda federaalka noo fadhiyo ee wariya laga sugin waa kuwan aragnay oo aan baranay ee kuwaasi aan ka tashano aya hotel ku jira agoore nin la la wardiya mudiya baa jaba tinirinta mayka reere wadi in shaq wari usu koreba aniga waa ka xumahay ilmeeyga waxbarashay heestan hadda iyaga oo dhahay banaanka ma la bixi karo guriga ay ku jiraan waxa ku leeyahay mushaarkooda kama cabsahay iyo hoos ay ku jiraan ilaahay subxaanahu wa ta'aala siiyay uga macmi alxamdulillah laakiin kuwaas way xanuujinayaan way xanuujinayaan rabbul ciise way xanuujinayaan marka wax oo maarata oo loo qaadan karo ma kuwan gaalada joognaa dhaan ma kadibi wallahi billahi sallay gaalada dhaan tafuwa I'm not sure if I'm going to be able to do this. ha ahaadaan kuwa daaroodka kuwa hawiyaha ahaadaan dhammaantood way isku siman yihiin bal hadii aan tusaale ahaan soo qaato maanta ogaadeenka Kismaayo joogo waxay ka imaadeen ilaa iyo jigjiga maantana waxaad arkaysaa in ilaa iyo galmudug ilaa iyo Hirshabeel lagaaga imaanayo dhinacaana laga soo boobayo marka waa lagu soo tashtay arurtooda ayay kufsadaan dadkooda ayay dilaan dhibaatooyin aad u xoogan waxa loo baahan yahay waliba human rights ka inay gobolkaasi si gaar ah u fiiriyaan warbixina aan u diyaarno aan u qorno aan u dirno warbixinada bilis ku aan ribot halaga qoro ribot la wax ka qaadi ma ribot keena waa kii aakhira laakiin internal ee joogtay haddii loo dhameynayo saddex sanadood aan madaxna la ogaadiya bii wabiga ma la ka galo wax kastana lagu sameeyey wax kastana lagu sameeyey maxaa tiri gaalkaas aan la jooga cawadaha iiga ran been kuu sheegi ma mala siisaa nin cadaana nin maxaa tiri ilaahay subxaana wa tacaala allah
ما دي كر لأنه عدالت ما يقان جريت وأخت وحي قصة من مرة عندي مصبار أنا دي أولي كذا أيه أو الجين ما بيمشي دقايق كسي على دش كذا الحقيقة جاي ما أري كسورة جوار وعادي قرأت أفكار جريت سوق وقراي والفير أنا كي جريت يشاش سامع أنا حد ذكرني كوي لا بس ما دي ولا جري ما إلا من حيتها إيه رأي تاجيني ورجلتان كنا نبى الجين على كردي هو شيء ما كمان يا دوب وأرك أنا أنا كأمانة لنا إذا إبى ما يق أنا صب وصرا إيه حمر كورت ما يجري الدميان وحق الناس علاين بحيس صارن ما حلاط لي ما أقدر أنا تلي ما يلان كلهم إله أنا وده أبور لكن عايز كأنه بس دانا ما إني هذا لو يما دانا كدي فعلنا ما إيه كره والمسلم حاسل أنا والله ما إيه كره بس كجار كان ديني جم إلي إيه سئ بلا أنا نمو يقول ديها سماجي إيشك إذا قمت بوجي خوفنا إجا إليها إيشك مو أكتر نينكي أسكت دين تهين أيام ظلمي وذا قال كي على نسكت دين أهن لكن شرعية وقرتي وكلية أيو كوجي لعلنا يا ما أنت وده ماذا عن جوجنو وحلاقي يا ودد حتى مدب كان النعب إني جوجان هذا نوع حن كوكل جوجنا ماشى إن شرعية ودن كأويا شرعية سومالي شرعي سومالي شرعي ما تقانو دين ما تقانو ما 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 ليه كرا أنا بقول ده يجب ميجي سرقارة بكثير قصة ما هو إسلام كويها فيها بوي قصة إسلام وح كويها إنه ليج إسلام كأه يهنتين إسلامات حق الناس هو حق الله حق الناس هو دين ما يتسايم دين تدور هذا نينك اللي قبط سومالي الجوجا قبل اللي قبط وها شباب شباب جابي بودوا صوبا مقدر واقوم هذا مدحوينا ورأس تريس قبل إلى هاي اللي بيجرى قبل أبقال كآية مدحوينا شباب وصوءها وحن كلها كيف كان حمي هذا الجوجا محو آية بلس محل آية أبناد ياسين لده هو شباب زكريا كتماعي مدحوينا كأوا شباب وحكا سوي صوءها هاي ما صوت ترين كان مرة تهدي لئي قد مقع عوضة مرة مقع عوضة هلا وعيين هذا وحن كلها هاي وأنه كآية واقوم أحيرا إياك كوار مهم يا إيش يبقى أنا وكان ما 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 من غير ميا بلا آدم ما هم بيا إلهي أبو رب العالمين مركز سومالي عدالة كما جرتان ليه كرنا عدالة عدالة كما جرت أمريكا الله وصل قام شيء وحير ربع إني اللي بتجاري لكن أقوم اللي بتجور إني أمدان أمدان هلا الدفاع جبر بنت جبر جبر جبري هدي نقد نوش هاي أقلان مينو إن أي كسر دولان رول كنا إن شاء الله وأنا إسكت عنده أنا أتبع دوما سنتا أصحاب كلام سينا يا فكر كذا وحن إلى يا هاي يهود كمش ونيجو ما حد فيها نيجو جبر يس ما جهرنا إسكت إنه كم الدولة لكن وريا هير شبعنا أنا لو كسر دولة أنا كهير شبعنا ما أصلا أنا بس واقف أنا مال يا خطأ أنا ما ركض لي ما أنا كهرب نبوا مش أنا أنا هنوب تيان حتى لو وين ما أنا أنفق مينو وحلاو قال جيرك حلاو قال جيرو كله يدك إزبار وقاعد جيرن باور كتو أنا يه بوتو كوكو بجيرن إنك كفاية كفاية كواتي. أدب أدب ما حسنت إن شاء الله وحرجينا يا إن حلبا نذا كوا نوجي وجودها أي ورك صار دونان عرين تاني بريتو أي شعب كنا أي ورك صار دونان إن شاء الله هذا الكلية إن السنة هاي. لفت جري وحلي محمد نور حسن شاعت الجدود. أكو قبيل تاي أم رجع يشرف كذا تجد زبالة صار بلار كذا ككي مرجع حماها وتجين مرجع حماها وتجين أقولها أوها أستوى جيد المري كل مرجع حما أدا إمقلي أد بدو ما سنتا فرينتا ده كله ومقلي يا ويفي سنة يعني مروة بالله فين حرين مرجع حما أستوى جيد المرجع إكلين المري بلا مرجع إكلين الله أون حريصني شرف الله كل شيء أو كحرية كيف تعبد عنها يسنا كتجد كفر قلب أدنين كبيحية وحو أهاي محمد نوشات الجدود يا حسي يا الله ما حريصي صابة صابة وحيدة يا معرفيان هو أهاي محل ده هاي إيطاليان وحي كوكورا يا النار يا الله ما أعرفك ما تحدي لي رفيا ولي إنما نقولين وحان دهنا عنك وحان رنا فضر الأسان لغوت شاب ريال اللي يريدك كاني واسوا مالي ديد نفس أنا لغوتي حتى بدل أنا أقول عليك هو يسفر الألقاء إنتيك نقلين ونعم كورين ويديري على شام جراوك هنا من مبرا بعم بقوة أنا في وحيابها وحيابها وعكم تاريخ هذا لقدر من ربو وأي قفك مرك تاريخ يصير لدومين ربو حاويا وحيابه وسوق قبته ودنا يا ماشي لقى سارة أفكي سا ماشي لقى سارة مرك حكتنا جريتان كيسا ماشي لقى سارة لمين بعد لمين وني هاري لا جد لي قرنت لديري إني على شان جرن لديد روني ديد دوالك تلال على شان جراوك ونهدسي وعين ما إيه إنتاج
أدبان كاي ما هذا علنا يا إن شاء الله أصحاب بدنا قد كوجت واسوق بندونا هذا على أدمه معلن كل لغة أو إيش أو كهينة واسوق بندونا هذا على أدمه. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته سودو ولا البرامج كهروغل هذا كفى إذا سنة وقت جاجا وكحم هاي نجستاسي وحرجينا وكحم هاي أسو هذي أيام كتشري سوري ولا لا السلام عليكم سودو ولا وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته برامج كهروغل فكر كاجا ديبو وأنا أقول لك يا فكر كذا ديبا وأكحم. لا الحين كل شيء ناقته إذا بدرجة كويسين سمحيس كويسين سايشر ما نن أنا لقوا بس أرحم درا لقوا إسلام نمك بع لقوا ميني رتاد إني ما إلا لا صفر مين رتاد إيشر ورانا الحين كل شيء ذا ناقته. ويا هاي سؤال مكو. نن كاسدي لقوا بلوا ما إنا لقوا. سؤال مكويت. نن كاس لقوا بلوا ورحنا حلا اللي جوا. سؤال مكويت دين كلا. أيوة دي كرتها. إن نكلا جوبي إن وحكدهم بي أنا جم أقول إن هرقف بناء دين إلا جوبه لكن نكاس أنت عن الدليل كهر وحال الدليل سديد دلني يرى حبنت هذا ترن كلا جوي أفكا لوجلي كو أسلم أركميا. ولا أرتير وهدي لجور عقسي أرحم سنة قالوا لوج بلاش وجو من قص إسلام ومسلم. هرت سؤال شيء دي إيجا جواب جانس عن كسيء أو كو هذا شيء سؤال شيء دي إيجا جواب. ولا تقولي جالس سامعني لقى القلق الجري أبا ولا تقولي جالس سامعني لقى القلق الجري بقول كي فتنا لقى الجري ولا تقولي جالس لقى القلق الجري لكن تقولي جالس سامعني ضد نقول الجري لكن جواب إيه كان وايه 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 midki magaalada muqdisho lagu gubay marxweena gubtay ama maymaya gubtay ma waa talaabo kale ayaa laga qaaday islaamka umada nabi maxamed soomaalida korbay u kacday waana xaalad laga ma ahayn waa laga xumaa ninka lagu gubay laakiin adinkana dhaqanka uu caab bilaawday laakiin balan waa maymaya meesha ka dhacaysa ka dhacdo balan waa sidii loogu waan baa iyo bakoola la gariida sidoo dadki dac loo guriyooda lagu gubay ka daayay dadkooda aad baad u maasan tahay ayaan fikirkaas waa idinka sugeynay waa idinka sugeynay fikirkaasi aad baad u maasan tahay fikirkaaga saliimka waa idinka sugeynay ilaan qof shiiq ama lihidin qof shacab ama lihidin idinkoo dhan isku halbaad tihiin dulmigii ayaad ku saaxiibteen dulmigii ayaad ku walaaltowdeen aad baad u maasan tahay aad bay u maasan tahay waa dadka dulmiga ku walaaltoway shiiq malahan wadaad malahan akhyaar malahan ayaga oo dhan waa isku hal waad aragteen waad u jeediin waad maqlaysiin asxaab badan ay soo wacday waxaan rajaynayaa inaan soo qaban doono insha allah dhegeystaha xigo ama daawadaha xigo aan iraahde asalaamu calaykum وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. سودو فكرك هذا ديب ضد بدن يا سو عيا سيأوقف فائدة ست قصة كوب دقيقة كوب عن فكرك. أوكي فكرك هو حرب أنا كده تورسا إلا بو خلا مرموا حمقت رحمة رستو يعني ماشى تيجي الأمر في مرك الله ماشى لو قد جاي أنا مرك فكرة دي اللي كهلا وحلو أنا البرلمان هو جركو بدل لبات ومدح فيها المقرصار كهذا لك يعني أو kofur garbeed daasiis lafta gareed labaas meel aan wax laga qaban xildhibaanadaas aan odayaashii runta loo sheegin ama aan la bedelin lafta gareen aan runta loo sheegin aan la bedelin wax socon kara ma jirto ileen waa labada meel oo macnaha gaariga haddoona lugo lahayn afarta lugo aan ka furta ma socon karo aad iyo aad baad u mahadsantahay sida quruxda badan aa fikirkaaga usoo koobtay aad ba u mahadsan yahay dhegeystahaasi uu fikirkiisa sida quruxda badan oo u soo koobay salaamu calaykum soo dhawow walaal salaamu calaykum waa ka xumahay dhegeystaasi waa ka go'ay dhegeystaha xiga halow salaamu calaykum waalaykum salaam waraxmatullahi wabarakatuh maalkay warmay hal walfayley life ku jira fikirkaaga dhiibo adoo mahadsan meel laarka ka aragay ay ku leeyihiin tiyaakiin dadkayna qofkooda kiilada laas iyo ciidan dhaqaajidi ee ku leeyihiin maymay يعني بينهم سيادة الجبان يعني ما كان يصفين لدرجة إن فضائنا يعني حنجرت هذا حنجرت هذا أيوة
walayo niidi ama qaloobadii ka jirtaa markii ka hadalan kadib aan ka jawaaban ay ko aslaana bas ana yani oo anu usku ay hadda ma weeyse yani ilaa iyo ka tamaaysa halal iyo kasan jibaati oo qoraal badan ma aan idin karayn oo in markay taal bas ay ka gadeen kasta ida ma santa okay sala khair ayaan wada sa sokal dhigistaax iga halo salaam aleekum halo عليك السلام ورحمه عقي وقم مقلاي كودن بس نوعات او كلمه كان هذا يعني انت قد مش سواي ما فهمت اها كبد دنبيت او مقلاي او وحي كان ليش استبد نمو اها اكو نوعات حد حسين جامس انت قد مش عاد بعد ما لما قبط صح قبط لما جبت مع داير حدا نعم ودرنت قبط عيت مي شو حد ليش انت كي تسمع جامس ما فهمت اها بك حيوان يا القوايو وحل القبله وانا القبي وحي دعي و دعي بحال القراني سيده شاف ديك الطلبه اللي جوا يا ماي ماي وطن بحال كحبليش بحال دوك كان ايجا بحال يجين قاعد جعلو وهذه انت بسابه هي نودن بيبو السبروين عشان كسر عاد بقى ما حسنت دا ولا حيقة ان سو قبن دونا ان شاء الله ددك دور جيره اسكا سو وعيان وحرجين يا قف الا لا قف كي سو وعاو انان ديب او وعو لكن دول قاطا dad badan ayaa soo wacay waxa laga yaaba qof ugu horeeyay ama qofka ugu horeeyay uu soo wacay inaan aan soo qabanin markaan wacaayo kol badan meeshii yara dadteeda daawadaasi uu ka faa'iideysan way qof kale aan soo qaban doona insha Allah intaan soo qabanin qof kale waxaan rajaynayaa inaan soo qaban doono macallinka lugeeyo oo arimaha ugu dambeeyay Soomaaliya dhagaysta kale ay soo wacay asigaan ka qabanaya معلنك اللي قوي واسوق بندنا إن شاء الله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ولا سدو فكر كاغا هلو ها فكر كاغا ديبو waan sidii liin gubay liin dhacay liin meel dhacays liin shal gooyay meel dhacays hadda halka qof lagu sidii lagu yaalay meel sidii in gaay liyo ayaa qosay marka waxa leedahay sagaashinkii dadka cuntadooda guriyooda iyo cuntadooda in la dhaco misgadooda la qaato ayaa inta guri lagu xiro lagu jiray taas waxba ma ahan maanta halka qof la gubay ay waxay ka dhigaayaan mid weyn inkastoo aan ka xunnahay aanan rabin qof binaadin dhintay meedkiisa in la gubo aysan sharaacada islaamka aysan qabin aan ka wada xunnahay laakiin dhalinyaro fudud ee iska sameysay ma horta inay haani la gubo meelna saxba ma laakiin maldaa israaweyn sidii la ilaahan dhay oo noo fufdiiniya maldaa is oolaadana min gurliin kar iyo la qaaday hortaana liki aamay gogan iyo maldaa is inii oo maldaa is la hortaana liki korkor lu weelay marka maldaa is dadku maldaa is su'aaloga asaytay ku jibaaba dhe marka asaytay maldaa is leeli kala ku diyaasa ku deeda hay eediyada ma santa fikirka saliimka ah ku kooban eeda ma san yahay dhigistaasi dhigista xigo salaam aleekum walaa fiican yahay barnaamijka adoo soo koobay hore u gal walaa waa qof islaam ta Soomaalida waa dad islaam ah wixii dhacay dambiyada dusha saaran ma fahantay haye waa si walaalnima oo islaamnima oo ilaahay hortiis inaad tagaysid ku xisaabtan dadka waxyaabaha waxa jira dadka dambiyada galay aniga aad uga xumaa dad la gubay dad la dilo hal qof in lacagta ma jirto ummada islaamka diinta islaamka xaramteysay in qof muslim aan la dilo ama dhigiisa bal daadiyo sax laakiin diba hadii qofka nafsidiisa difaacanayo diinta islaamka way u baneysay waaroon waa qofka cirligiisa iyo xoolihiisa naftiisa aad ammaan siisid laakiin haddii sidii gabdhihii wax yar markay dhacaan oo sheydaanka oo sameeyo wax yar markay dhacaan sidii gabdhihii kale aan baroorno waa wax nagu ceeba rag xataana adiga iyo wiil kale oo hadda amagdiisa soo sheegto ahaa wax lugeeyo wax saas ah haye
marka waxaa leedahay haddii laydin dhameeyo iska aamusa waxbaha ka hadlina. Sideeddii dhallinyaro la dilay oo ha ka dhidhina dhibaatada ka jirta meesha, war dhibaatadaas ma ogolinin deegaankeena ka soo duusheen na badbaadiya. Hadhihina ha laydin dhaco, ha laydin boobo, ha laydin dilo, iska aamusa leedahay soo maahan. maya iska aamusa maaha, meesha maamula ka jiro madaxay leedahay xildhi baanaa jira. Aan dadkaas aan sida adigoo kale aan raalli ka ahayn waxyaaba badan inay dhacaan. wixii marka inaad adiga sii buunbuunisid oo adiga sidii alshahaadiin kooxda alshahaadiin oo kale aad noqotid oo soomaaliya oo dhan inaad iska horkeentid miyaan soomaali iska horkeenaynaa? Waa qofka weerarka soo qaaday adigoo u jeedid aad, waxaad leedahay soomaaliyaad iska horkeenaysaa? Intaad dhihi lahayd ninka kale derara dhahayow warniyo soomaalidan waa ka qaldan tahay, dhul dadoo weerartay maamul kalaa xildhibaan u tahay ka leexo dadkaas. Intaad ka hadli lahayd waxaad leedahay dadka la dhibaatay horaha loo dhibaatay ee ka aamusa. aad iyo aad baad u mahadsan tahay, daawadaas aad buu u mahadsan yahay. wuxuu leeyahay xaqaaga, ha ka hadlin dadkaaga, ha la dhameeyo, ka aamus. aad buu u mahadsan yahay. qof walba fikiruu leeyahay, fikirkiisu wuu dhiiban karaa. qof walba fikiruu leeyahay, fikirkiisu wuu dhiiban karaa. dadkaaga ha la dhameeyo, iska aamus. war dadkayga waa la dhameynayaa, ha laga leexdo. sidaan xaqu ma ahan islaamnimo, ha dhihin. qofka ku dhahayso waa wareere. dadkaaga ha la dilo, ha la dhameeyo, ha la boobo, waxbaa ka hadlin. hirshabeelaha xildhibaan u ahay, haddana waan ku boobayaa, waan ku dilayaa, dhulkaagaan qaadanayaa. asalaamu calaykum. waa ku jirtaa walaale, iska dami dhinacaas inta ka hadal. waan ka xumahay dhegeystaha kalaan ka qabanaya insha allah. asalaamu calaykum. asalaamu calaykum. asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. waa ku jiraa, fikirkaaga dhiibo walaal. ani fikirkayda waxa waaye ina nabadda lagu baaqo oo ilaahay kumadaraadaa tahay xalka magaalada laga shaqeeya. magaalada waa la wada degan yahay, soomaali badan baa degan. ina waxaan ku sheegay abnigeeda iyo nabadeeda waxaan ku sheegay laga shaqeeya, saasay magaalada ku horumari kartaa, dadkan nolol feeli karaan, saasaan qabaa. aad baad u mahadsan tahay, fikirkaagu waa saliim. aad baad u mahadsan tahay. wuxuu dhahay dhegeystaan nabadda laga shaqeeyo, waan ka shaqeynaynaa insha allah. waxaan jecelnahay mar walba inaan nabadda ka shaqeyno. waxaan jecelnahay dulmiga dadka lagu hayo in dulmiga laga dulqaado, taasaan jecelnahay. asalaamu calaykum. halow, daawadahaasi asigana waan ka gudbayaa, ima maqlaayo sidaan filayo. halow, daawadaha xiga. halow, walaalkayow maahiya cabdinuur hadhowa, maasha allah. aniyaha warta barnaamijka daawadi maydahay kahin ilaahay aadeena mangaadsadaasiuna maalihi fahuwa shahiidu mahayti saantay qofka qofkii naftiis iyo maalshii difaaca haka duula iniisu isku difaac waa shay diiniga banaanu tan taasa marka intan ku degnaa tan lamaad maydahay tahi man jadda wajada waman zaraca xasada na hadiis rasuulka salat rabbi asalaam alayh kuryahay maybo lanka maybooha lankoobusa timir abuura maybooha malku yaabantay bisbaasan baho mise basanabaas malku yaaba timir kashuga namanka maybooha unu abuurani unu hariirini unu maybooha markaatusni unu aftana tusni marki marki ilaahay karaa nagbab iyo hiiranha si la absraayan garan laka bilaawna markiyo maybooha shibeelada dhahayo maybooha si la absraayan somaligasoo noqo waan kaa qaban doonaa insha allah. maalantan malku booro fadna lan maybooha mise malhakingaaba fadna maybooha lan siyeed huuh iyolna magafroodko dili ilaahay karaa nagababa lankoo maybooha la gubi
daniil maakinka ka dalfadna waxaa tidin nimanka baarka ahaa ma arran ilen halka qofa qiiman le siyeedka qofa may bu ahaa qiima daran nimantan ma asmama horta may bu ahaa may la raayahan as aw ka dhalay ina shudana kaa kaana ma daa garayaan doynuunay hobalahaas tallaabaha dhaafta dad marka jara ahaan reerasan lahraa ka jara hobada guurkooda ilaahay karaa nagababa ilaahay dad may bu ahaa dhallaana leh ho aanan fahmaanay si adaa doynuunayan ku bilowta lang bay dhowr roogo daafad bilaashan aragahaana nimiya ho wal xun dhowmadhowmad le waa rafir haween horenimana aray baaragtila in sheegaasi mushiin makama mahaas waa sax waxyaabahan unu ka sabni dadki nowinayaha ka sabi ilaahay ajari hasanaad mukusi wareeada may bu ahan mansadka may bu ahan iyo may bu ahan magiska dhulkow o dhulka may bu ahan langhewi ee jalalagsha ku guuri ee galgaduha ku guuri ku guuri ilaahay karaanababa mareyanka ku dhowi may bu ahan gagoa ka ooy hon meele ki iid yahay salkika ki iid yahay may bu ahan nasiib darwa nimankaasay her fiidee sanadka tabad afaay tunisiyeedkii bese boqol iyonay tahay dameeroy koonfur galbeed iyonay tahay federaalkan dhahay lankumida tiyowm ay ku dhigan yihiin mise dabamiid isla korni sida may bu ahan maxamed garmeerlan kala rahay may bu ahan daraaba lagahay madiyan tusaale oo kale for exampleka ku qaada hakada waxyaaba badna may bu ahan ee landaa wada korna mise talahan usu korna aydiligaajaal hewi kaleba kuba war markii may galeebaana gabron ku boodna nafan ogolna maran ogolna nashuda nikaaka ayn asaa ku adinimaada galaa makaana kaleha lamb may bu ahan langaha hige mise lamb langa may bu ahan iritala ku galaa rogaha aragdidad hawdhaway nafin maran ogolna marka walaxyaab badana may bu ahan kiildafadii inkastoo may bu ahan eedamaasantabadan durushi badan oo agilasan oo odi sax maashaallahsidaadahan koobta idanka maasanta asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu daawadaha xiga asalaamu calaykum waalaykum salaam fikirkaaga hore ugal barnaamijka horaa ugalay hadi dhole ku bahay alankii aabka horta dadkii sin sideed leedihiin dadka sideed ma aha dagaal hal gooba la ka dila waddankaas anii ka dhalada anii ku kooy daafeed anii ka dhalada anii ku kooy sagaal qofo dadka meele la ka dila qofaba meeya haye haye wad dadka sagaal qofo idinka markasta sideed qof iska laabay dadka sagaal qofo laba qofo dugooshin eh oo maaragta dee toddobaatan sideetan jir ene afarta tuula la gubi iyo la ka dili haya haminki marka dadkan ninkooda iyaa maaragta in ad gabadha hadda hadalaasi geeg haddii langaga in hayne waa in jawaabe lahaye laakiin naaga nagata naagna war jawaabe nasiyu koro meelun may malan jawaabo malan jawaabo saaso gabar min jawaabo kor ana markaheed waxa waaye meel dadki la dili sagaal qofi ahaayeen laba qofina dugooshin ah oo maragta sideetan iyo toddobaatan jir ana afarta tuula la gubi iyo maragta ka dhimadeen meele daafeed anii ku kooy anii heer daafeed anii oga maanta nafteeda la hadale maanta dhayow meele dadku ninkooda la gubi leen reedkoo kun waxa waaye masiibadan una garanteen hadda oo masiibadan udan haysato waa una garanteen gasheen dhanow dadku unii soo dhowaysin unii dad muslim e mudna dad walaale unii mudna dad walaale ma aha dadkun waaylay ka walayin digid iyo midifle ina iska duubado wadanjo horoysada walkohoon ma aragohay mana jirta mana kooyi doonto dadka wadankun oo baahadiisaan in weyn oo nabadda ah ayaa in dhoo ku sheeneen ayaa in jeedaan dadkun haddii laisku qobada koro umadow walaalow walaalow ninkiiad koo ka herwaay shantaa shanfaroonda shantaada koo reebaas nimankaas shanta hadda laisku reeba mooge war kale ma jirta sagaal iyo wax maashada hadde gadoomiyaha maxakamadda kooya aray waxaa ka hadla dhan dhugu sidaay
markii shaqo waxa sidoo waxa lagu hadlo hata meel maxkamad uu suqayma meel idin ma marsuu meel gabiila isku degaada walla iskin liyo hoola iskin liyo lis dadukay ani la ii aba milid iyo liska hayse marku muq hadane waxa ka hadlay markii dadkii dadkii dib iyo dadkii dad gub ninka tabnin kullu gubilay li shaqo wariya ma qabli dil wa sagaal ruu iyo la duq iyo la tabay oo oo sideetin jira iyo habarta deetin jira hoora waayeen iyo durjoolo gub tuulida dadukan la dhig badan ya wala dilayste markii intaas aad noo sheegay markan ninka lagu gubin oo sheegay ni sheegaya war gubo gubadil wayda ta ilay baye bakola guben baye bakola sheegayse hal unu digri imri bil amarkun wadanka hadii roogan markii gubi kortaa ma sheega dameera ku dhalada aad ama santay aad bu ma san yahay daawada si daawada xiga salaam aleekum wa rahmatullahi wa barakatuh wa alaykum tijim wa ku jirta wala salaam aleekum wa alaykum salaam rahma fikirkaaga walaal ma walaal maay ka salaam iyo eriyada keen salaam walaal gali haye walaalkay sado walaal walaal reer maylan ee waa ko kool siil haal walaay ci weeri buraka haye hore u soo gal barnaamijka walaalkay walaalkay horta aramto oo walween eed yiraan ku hadimo faanne haye ona ka afduubi geega gudoomiyaha degmada walween maxamed siid oo ka afduubi eed yiraan ku hanya waa aran horub lan damacsanaa in dadka maylan ee raxween ee erafter mufaanne oo horub madasha dhulkan ee di maalanti iyo atiyo lagdhaha biisi walaalasho muqarro oo hadda ilaa hadda sabab laan u sameeyeen kiirinka baxbuusan oo maylan raayso dagaal meelood ka dhici jiray qabiil meelood isku qabsada jiray hadda galgaduud dagaal ka sareer waxa hadda kan kiiraha la isaa soo kal qaraar galgaduud ka dhici jubbaland ka dhici dagaalka meelo badan ka dhici Soomaaliya afgo meelo badan ka dhici meelo badan ka dhici rahween lay walaay ilaa hadda sayd geega in us la hadirnay shoota la aro us rahween la hadir shoota meelo maxkamad ma ah meelo maxkamad qalab sidana lama askari miska dagaal qabiil is dagaali inan kaas la hadro geeg shal goylar walaan wal damaas warshad degtin waa in maylan uu kala galay mufaagne eedii eedan kuuna arantun walaalaha reer maylan meelo biiro uu noo qaraan reer walweynay meerar walweynay meerar ku geeg arantun oli may la aray walaal ka dhiir bir gurmudsi adan kinyaal ma si adi kinyaal ha walaal geego dadka ay la aro reer walween gaajal leer tala aro dhamaan suway tan geeg may la aray tan walween aniga 30 km tan ki bir walween geega xitaa ci dadan ni ko ma fanne aha waliba dhul kala oo yar dhatun ku jira oo waliba jiir kuro iyo meeli oo hanun galaayeen ha yaa birwiin ii walaal dama meel ki jira marka walaalaha reer mayl walaalaha reer waylan ee may ku oto faday in iyo kirnaan tan kale reer walween walaalnaa ee meen jeedi faday in markii uu koreeyti iyo soo saarta iyada daraawi tiknaas wal em daraawi daro male degmada kale walaalna ay mal koromay taa in iyada daraawi tiknaas leh hoblan laayna damay bal kala koreed oo bal dooy laad jira iyada daraawi male degmada kale gaajalkii meel la keen sharan kara abgaal la keen sharan abgaal taa waxa ka dhacay arintaas ay dareertay eedana la qorahay ga la ku sheenay Hirshabeelle ilaa beledweyne Hirshabeelle qabashay shishal duun lambar la siyahay waa military bal ku weelahay oo nimaado ilaa ay amareel laakiin gelay madunki gaajalka hayaa meel arayis aa ko argoosde kikal abgaalkii iyo dadunka rabiyaan u hayn u samay soo biya usna ariga sadiid jirkaa far jirkaa keen korkooda sadaraad da ku soo biya fahmay aha marka nasiib darro ee uu hun way oo ka habsati way shacabka oo maylan ee meelood iyo qodob muhiim walaalnimay meel raayis may ku oosade ee walween iyo koob ee no daraawisha suuqsa arantuna ka dhigay fadhi wal mataro geeg maxamed siido lihiri maxamed siido holan giri anki isbaarad way nanka una jahalay najaas una jahalay isbaarad iyo horta banaay meel ka hadlay oo marka najaah boqolkii ba soo don ya isbaarad ku gaade marka isuna tuugo kala buway tuugu kuway walaal is ogiinayo dhammaan bus ogiin shuutay iyo najaagay iyo kan kale xayawaankun kale oo wasiirka oo cadaaladda leh oo koonfurka beelag sheenay uu sadda degan doorashadiis meeleeta antii uu sadarjo oo soo seeda xaaladda walaalay jirti oo dadkii deeri mashiin ka dhameeyay saaran fadhi mahe awiyaan uu dab rooroy ma la bala doogli la galooy odayaalkii oo kusla hariiran bala doogli niin ku erooy odayaalkii askarahaan dhagan mooy sharafmaa sidooy mayla raayso qaar maylaan inaan tiri laakiin edeysi eeyo ama laakiin dar arna kun iyo yidirka jirran xariirka kala samayn oo dadka dadamir leh ee walaalaha reer mayla ee marwal meelo iyo roome ka oosbe aad ka diyaad baa meel kun amarayd ma yaqaan ma reer walu weynay ma meer ku reer guur leh ku reer bay wala meer ku marka nan walu meelo buro oo kulay siyaasiyiin aan aqbagay nan walu kursiga fiir suray
ولي ملا راي سي عفن تي يولا اسكتال بان انتي ملا راي شر دكتير سوبي انكر رير ولو وين يون عرمتون جيگ دان كل كيري يون نسيرا ده ملا راي سو ولا ريالو اسين ايه دان محسن تين ادي حليمي جيلاني يو معنن كلو بيه يو وقص مرقوس يو دذال كي ميلين كتي ولا هوب دكو مقرب جوك تين اسين دذال كي ننك ارغ عبد كمو اسين انتدار بان تين community the mayor bana daw je so tan dal ki sin so bana ta farmaj mai la raha hai passport american kala kana gaya wa ye de tin kamal alian tin buga diya dal ki mail ki wala un tak watan krom ho gaya na dal ka siram jiwaran ilahi mai la raha hai so marul mai ba mai la raha hai so baryane in ni dag dad maday san o mai la raha hai so dulmag iyo taadiga marwal du mala allah gali yo la jeesh so dad fahmayo aad baad u mahadsan tahay fikirkaaga iyo sida barnaamijkaad uga qayb qaadatay. Waxaan soo qaban doonaa macalinka lugeeya oo asigana ka tirsan wariyaasha Southern Media Corporation iyo waliba xubinta macnaha xubin uga cadcad. Waxaan filayaa inuu mashquul yahay balse asxaabkan aan soo qaban doonaa insha allah wuuna soo wici doonaa hadduu mashquulka ka baxo intaan ku jirno hadduu ala edmo. Asalaamu calaykum. Barnaamij ka saarana insha allah hasin qabado doona sigaara hasin weeri doona insha allah barnaamij ka gabagabeeya may hata ku baa insha allah gabagabeeya haya. Aad bay u mahadsanyihiin asxaabtayda iswata ayay soo waceen insha allah waan dib ayaan wici doonaa balse waxaan rajaynayaa daawadaha ugu dambeeyo inaan soo qaban doono hadduu ala edmo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dadku waxaan barnaamijku waxaa sii wadi doonto Xaliima Jeylaani ayaa ku jirta ayadaa sii wadi doonto insha allah. Waxaan rajaynayaa dadka inta ku jira oo dhan inay aadi doonaan Xaliima Jeylaani si ay barnaamijkeeda uga qayb qaataan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waalaykum salaam maya kadegoy mina ishaga soo koob barnaamijka waan soo koobi rabaa insha allah waa soo xiri rabaa. Waxaan rajaynayaa Xaliima Jeylaani ayaa ku jirto inaad dadka inta ku jira waxaan rajaynayaa fikiradooda dadka aniga aan ka qaban waayey Xaliima Jeylaani ayaa ku jirto ayada ayaad aadi doontaan insha allah fikirkiina meesha ayaad ku dhiiban doontiin hadduu ala idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Hadal walaal. May buwa marka barnaamijka fadal inaanu ku hadale asiga horta niyo arrintan horta may buwa horta arrinta daaqada lagu hadalay me daafeed iyo dhibaatooyinkii dadkan ay soo mareen dhammaantoodaba. Aniga horta anigoo meelaha qurboon ku nool adin nuri ku nool horta maybuwa horta horta arrinta horta markii lagu hadalanta koonfur galbeed ninkan markii la hiraaya horta arrinta meelaha shaqo maatay ama masuur ama masuur hadda aniga qof micnaha horta aqoon in liya ma ee laakiin maybuwa kasoo tahay qof waybuwa oo gaami oo daacad ah oo wanaagsan ninkaas haddii uusan nagada lahay madaxweyne koonfur galbeed haddii nagada lahay shacab amar hore ayaa hor nagada lahayen kase aw mansuur sheekh mutaarow anikoo gorade waa lagmay buaha dhiniga bini-aadamnimada ed unku faylow lagmay buwa maasha allah xogaami nin waxaa weeye muqtaaro waxaa xasuustaa annagoo ah wariyaal tiradooda aysan ka yareenba 20 annagoo u socona baar dheere aan rabno inaan seminaar halkaasi aan u aadno asxaabtii ayayna qabteen ama kooxda shabaab ayaana qabsatay qofkana badbaadiyey wuxuu ahaa muqtaarow wuxuuna markaasi u dhahay war wariyaashaani dowladdana way xirtaa annagana haddii aan dil ugu darno dhib weeyaane hala fasaxo. Marka wuxuu ahaa muqtaarow markii baydhabo la qabtay sheeko kale oo waxaa jirta markii baydhabo la qabtay muqtaarow uu noo sheegay in annaga wariyaasheena inaan hadalka dejino si aan maxay aheeto dadkan gacantooda aan ugu badbaadno. Wuxuu noo sheegay in dadkan ay isugu jiraan dad aan cinaba caadi ahayn
oo markiiba kugu fududaan karo oo ku dili karo, aysan hubsanaynin, aysan waxa diin ka ahayno bahashi lagu soo shibay, jalba ay hayso dadkaas ay ku jiraan. Maantaasina waxa uu sheegay inaan iska ilaalino haddii ay suurtagal tahay inaan meesha isaga tagno, haddii ay suurtagal tahayna inaan si kale aan u shaqaysano uu noogu baaqay. Fikirkiisana waan wada qaadanay. Wariyaashi baydhabo ka soo badbaaday oo intii baydhabo ka shaqayn jirtay oo ka soo badbaaday, Mukhtar Rowe uu wada badbaadiyey. Taas waa xaqiiq. Marka barnaamijka hadda u gudgalo, marka waxa waaye ani oo aqoon uma lihi, hadda ninkaas waxaad maqlay dhowr mar oo maa barnaamijyadaas ninkoo ka hadlaysaan, waa arkay ninkaas horta waxa waaye hogaamiye oo geesi ah oo daacad ah, ummadda reer ka galbeedna horta wuxuu gaarsiin lahaa horumar iyo barwaaqo ay horseedi lahaa, ninkaas hadduu madaxweyne u noqon lahaa. Anaga waxaa loo keenay reer Koonfurbeed, haddaan nahay mina isheeg adiga oo mid oo dawdhilfal noo keenay oo la wato oona xataa hadda aftahan waaye aftaan hataa ma ahan meelaha isheeg adiga xataa oo cadkiisa hataa ma dhacsan karo hadda madaxweynaha joogo. Infaanta waa dhegaystay oo masuul aqoon uma lihi, ninkaan aqoon uma lihi, laakiin labadooda oo masuul hadaladiisa aan ku qanay iyo qaabku u hadlaay inuu yahay hogaamiye oo diin leh, akhlaaq leh, ummadiisa hadalkaas keliya kusoo jiitay qaabku u hadlaay oo keliya. Infaanta meelaha ninkaan hadda markuu hadlaayana joogo lafta gareen shan daqiiqa hataa ma daawo karo, labalaba ay qabanay. Marka taasna waxaa caddayn u tahay mina isaga ninkaan in la keensado inuu yahay ummadu reer Koonfur Galbeed ninkaas intuu joogana weligooda horumar ma gaarayaan, way kala tagayaan, way kala soconayaan. Aad baad umaadsan tahay sida saliimka aad barnaamijka mina isheeg adiga tana wax yar ka dhaha mahala isheeg adiga isheeg oo sidow sidow niyo horta marka hore marka gudoomiyaha laga rabo inuu noqdo maxala ciidamo oo daraawish ah sida oo buura kaw amal ciidamo oo daraawisha loo tababaray oo sida oo diinsoor amal bardaare amal minaa ilaa hadda oo shabeelo hoose ma helin ciidamo daraawish ah oo Koonfur Galbeed ka tirsan, ma fahantay? Hadda ciidamadaas oo ilaalinaya ciidamo waxay ahaayeen shan caleemood ah oo maleeshiyaad ah oo la aqoonsanayn guushanta ma baahan, ma fahantay? Dowladda guushanta uma aha. Marka waxaa la rabaa in shabeel hoos horta helaan ciidamada daraawisha Koonfur Galbeed ka tirsan in loo tababaro degmo walba amnigooda iyo deegaankooda iyaga inay suqtaan, markaasna horumara la gaarayaa. Laakiin intay tahay dowladda wax ka sugeynaa maxala sheeg adiga oo afar qof gudoomiyahaas ilaalinayso, hadda ciidamada kale la soo wadaa amnigooda beri lagu wareeji doono, waa ciidamo meel kale ka yimaadeen oo deegaankaas aan matelin waay. Beri waxaa maqlaysaa daafeed gabara lagu qursaday, maxala sheeg adiga shan qofa lagu dilay, daafeeda amni daraa ka dhacday, waa maqli doontaa ilaan dadkii oo maxalla sheegaday meeshaas kasoo jeeda looma dhiibo amnigeeda. Aad baad umaadsan tahay, waan si fiican baan ku fahmay. Aad buu umaadsan yahay daawadahaasi sida quruxda badan barnaamijka uga qayb qaatay iyo fikirka uu siiyeyba gudoomiyaha hadda la afduubtay. Waxaan rajaynayaa inaan waxaan kusoo gebagabaynayaa codkii dagaal oogihii soo weeraray magaalada Walloweyn. maado markaad oo awey wax daa ka saara maaha meel kasta oo muxuu ahay kamid ah shabeelada hoose muxuu ahay waa tabi doonaa walloweyn kadii ma kokaan doono awaawul muxuu ahay ciidan baan wadaa anagu, laakiin se waa ismaamulaynaa dhaqaalaha anagaa qaadanayno, maamulka anagaa magacaabanayno, wax Koonfur Galbeed ka socdo oo aan aqoonsanayno ilaa ay naga aqoonsadaan haba yaraatee ma jirto. Wax Koonfur Galbeed la dhahayo aan aqoonsanayno ma jirto, dhaqaalaha annagaa qaadanayno, deegaanka annagaa la wareegayno, waa dagaal oogihii kala dire. Aad baad u mahadsantihiin sida sharafta leh barnaamijkayga aad u daawateen. Aad baan idinkaga mahadcelinayaa. Si aad ula socotaan barnaamijka ama barnaamijka mar walbo aan soo galo, waxaad like ama follow a soo dhahdaa bejkeena. Aad baad u mahadsantahay. Waxaan ku dhihi lahaa ama waxaa idin dhihi lahaa barnaamijka waxaa sii wadi doonto Xaliime Jeylaani ayada ayaa ku jirta. Waxaan leeyahay intaad rabta barnaamijka inay ka qayb qaadato, aan u suurtagelin inaan ka qabto telefoonka. Waxaan rajaynayaa in Xaliime Jeylaani barnaamijkeeda ay ka qayb qaadan doonaan, isla markaasina ay ka qaban doonto. Aad baad u mahadsantiin. Tan iyo inta mar kale aan dib ugu kulmeyno, waxaan idinkaga tagayaa. Fadlan gurigaaga joog, stay at home. Cudurkan waa cudur halis ah, isla mar ahaantaasina uu haleelo ama uu ku dhaco
ان قف والبو ها نقضى قف وين قف ير قف دح دح هذا ها نقضى هاوين يو دمر يو رقبة وكل دعي كرا وحايدين كاعد سانا يا امو حان ايدين فارينا امو حان ايدين كل دير قلنينا قريقا جينا تشوكتيت نظافة دانا انا كود داشت سي آن اوغهر تقن او آن اوغهر تقنو عذر كهاليستا ادونكو او دان كاقايدسي وحان لايه هاي سوماليي فضلا stay at home. Guru Gaga Chok.